aad aragtaan deegaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan deegaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib maaha, ictiraaf baa lagu bedelanayo. Ethiopia waa waddan aan jaarnahay wey. Ethiopia haddii ay iyadu rabto inay la dhiil garayso umadda Soomaaliyeed bay kala hadli kartaa sida hadda. bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV, waa barashana wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa in ciidamada maamulka Hargeysa oo tahriib ku wada ciidamada Ethiopia inay yimaadeen qaar meelo ka mid a degmada Lukaya. Waxaa leenahay shacabka reer awdal meel kastoo ay ku nool yihiinba waxaa looga baahan yahay inay ku baraarugaan degaankoogii, inay jabhadda S N M ku tahay duulaan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal. Awdal waxa uu xuduud leeyahay degmada Berbera, laakiin maanta waxaa la rabaa in xuduud loogu sameeyo, xuduud cusub loogu sameeyo Hargeysa iyo Gebiley. Waxaa jira baasaboorka maamulka Hargeysa ay samaysteen map ku dhex sawiran baa jira oo ku cad in ay gobolka awdal ama degmada Lughaya ay la leedahay maxaa ku dhahday maroodi jeex ay la leedahay xuuxad la leedahay. Horan umaysan dhicin, dhulka waa la degan yahay, waa la deganaa. Dhulku maanta dhul la helay maaha, degaan hadda la helay, dhulku hadda la helay maaha. Dhulkani waa dhul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen. Xuduudihii gobolkaasi ulahaana waa la yaqaanaa, hadduu degmo ahaa iyo hadduu gobol ahaaba intaba waa la garanayaa. Laakiin maanta waxaa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yidhaahdo Ceel Sheekh, oo la yidhaahdo Bulaxaar, in la yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin maxaan ku dhadaayay Hargeysa ka tirsan yihiin. Taasina waa waxaan dhacayni wey. Waxaan halkan u rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba, una sheego inay u diyaar garoobaan, inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo degaankoogaba inay u difaacdaan.
way way ya tasigu ma qute magumay si qoqa qabrigi si lo qoday magumay si qoqa qabrigi si lo qoday yararti ma wayniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigari qabogay yararti ma wayniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigari qabogay qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ayya ulmo subari salgira sutiyo salawat bukhari shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan, dib uga joogsan maayaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan, inaad u isku diyaarisaan, inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib maaha, ictiraaf baa lagu bedelanayo. Ethiopia waa waddanan jaarnahay wey. Ethiopia haddii ay iyadu rabto inay la dhiil garayso ama ay wax kala hadasho ummadda Soomaaliyeed bay kala hadli kartaa, sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka Turkiga lagu wada hadlo. Laakiin Muusa wax saxiixaya, M O U saxiixaya, horgalayaal baa soo kaxaysanaya, cid baa wataa. Dhul aan laga rabin Ethiopia inay timaado maaha, dhul aan laga rabin Ethiopia inay timaado maaha. Ethiopia waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye, sidee xasan Sheekh Maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan kara. Waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerarka caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa. Laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo Muuse wuxuu ku naanacnoolaya u leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa, dhulka waan kiraynayaa. Waraadaad kiraynaa saddex hageed kiraynaysaa wey, isweydiinta dalka kiraysa waalkii wey, halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkii wata. Maanta ilaa xataa Israa'iil bay maraysaa meeshu, maanta ilaa Israa'iil bay maraysaa inay mataqaana la yidhaaho Israa'iil ay noo soo gurmo halkaasaa marannaa. Yacni muslin laga ordo oo gaalo loo ordo, halkaasina ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Waxa weeyaan dhulkana waa lagu dhimanayaa, Soomaali baa ku dhimanaysaa, reer awdal baa ku dhimanaya. Dhulkan in ayar layska soo dego Axmed Gurey dadkiisii baa dhulkan degan, nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha Muuse horgalayaashan buu mataqaanaa iyo wax ka qortaal malaynaya. Wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin. Reer awdal fariin bay kusoo direen mataqaanaa daraato markii maxamed ayuu soo dhaweynayeen. Fariintaasi waxay ahayd waa laga nacay gobolkan, calanka waa laga nacay, not only you, adigu laga nacay keliya maaha, maamulka iyo cidda sheegataba, walaa xisbi walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira. Reer awdal ma ogola, baaquuguna way ku caddeeyeen, hadal bay ku caddeeyeen, mudaharaad bay ku caddeeyeen, yacni si walba way ula hadleen. Laakiin Muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awl rartay, waddaad dameer raratana waxa weeyaan dee adaa ku dhib qaba. Muuse waxaan leeyahay iyo kuwa lamidkaaba adaa ku dhib qaba. Reer awdalna waxaan leeyahay
إن موسى يعرو يفايسل إني مكلا سكريان تمير يلا بدي سيدان وي مركا دادك الرياء وضلوا حان ليه ودي القروبة يينان متغانا كلا باللابين اندفاع عدل كينا يينان كلا باللابين اسبر برتاق محامكنا مامل كينا يينان كلا باللابين إني إنو متغانا عيد كالي كدور بيدنو وحانو لين هاي نين دقان كيني إيبين يو أركنو نين دول كيني حراشان أركنو نين دكده إني حرير أركنو صدح يا صدنا صنود ما غلط كفرنا ماشي صدح يا صدنا صنود واحد ماشي كفرنا واحد هيد قلب بهيد صدح يا صدنا صنود ماشي واحد أي نكتشوك ني واحد هيد قلب ما ليه وايه هدينا قلب هين وحبينو كبرنا هين طريق بالنص مين لها إيري بطال نودي سلها دكذا لدي سلها إنت مين نكمة هين أريمها برشة واحد نكمة هين ما واحد إنكو قفصني ما هي وحكلوا ماشي كقفصوا بين مترتو رقبا كده ضايع هذا حمر محي حمر دولة صومالية أو عدالة أو مدة صومالية أصلا أنت هاي بين كم دهين وهذا عيد النقطة أنا لقولنا يريه بالبات هاي هذا بنان كشوك لكن ما أنت لك محل إسلامي يريه بالبات هاي بنان كشوك وهذا قيد يعني إن بدن إن مشى ثالث جهر قيسة عيد ما ده إن لي رقبا على أساس لكن كعمر صولة ولا نتقاري xidhibaanka ugu dambeeyey baa daraadkaadii walaa waa la takooray waxa laygu takooray oo layleeyahay waa lay hanjabaa maalin walba maxaa loogu hanjabayaa baa la isweydiiyo ninka xidhibaanka maxaa loogu hanjabayaa ka sargaalka maxaa loogu hanjabayaa imise sargaal baa reer awdal laga dilay reer awdal imise sargaal baa beenbeen lagu dilay oyna ogeyn waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxa weeye waxaa lala dagaalamayaa shacabka reer awdal iyo degaankooga lala dagaalamayaa aqbali mayno yeeli mayno waa ka sala ka hadlayeen mataqaana cuqaashi qaar ka hadlayeen waxayna ku hadleen in meeshii degaankii Ethiopia la wado oo la horkacayo Ethiopia digni baa kan qadirna Ethiopia waxaan leenahay dal jaar baynu nahay jaar baynu nahay jaarnimad u hayd in deeqdo walaa Muusa dhulku siin karin walaa cid kale aan dhulku siin karin dul lama bixiyo walaa kiraan la bixiyo ogoleyn walaa taakan la ogoleyn laakiin Ethiopia waa dalan jaarnahay dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin waxaanu ka rabnaa nabad inaan kula noolaano laakiin haddii nabadda la diido dee wixii yimaadaa waa iyaga ka mas'uula Muuse ma damaanad qaadi karo Ethiopia inuu keeno cid damaanad qaadi karta Ethiopia inay keentana ma jirto taa nin walba ha ku xisaabtamo nin walba taa ku xisaabtan laakiin ha ku xisaabtamina in been iyo propagande lagu keeno dadka lagu keeno lagu soo kiciyo shacabka Ethiopia in been loo sheega maaha oo la yiraahdo dhul baa la nasiinayaa Ethiopia dal ma wadaagno xuduud baynu wadaagnaa laakiin bad aan meel ka wadaagnaa ma jirto hadday Ethiopia badoona soo Eritrea tagtade Eritrea lahaan jirtay hadda kor Eritrea ha tagto maxay si Eritrea u tagi weyday Eritrea maxay u tagi weyday meelba meeshan waxa wasaana meel banaan tahay waxaa laga yaabaa in Ethiopia-ka loo geliyo in dhul banaan baa la helay la yiraahdo waa dhulkan dhulkii Axmed Guule ku noolaan jiray weeyii dhulkii hilibka qeyrinka lagu baray weeyii Ethiopia-ka lagu baray weeyii dagaal maanta hadaa diyaar u tihiin soo raaca Muuse hadii kale jaarnimadu hayna deeqdo Ethiopia oo wadanka aan jaarka nahay laakiin bad jaar kuma nihin hadii xataa kilka Soomaalidu ay yiraahdaan waxaan rabnaa badda inaan access u yeelano siyaasad access ugu yeelan karaan waa arrin kale oo laga hadli karo laakiin Ethiopian baan wadankan access u badda u yeelanaya oo Muusa access u siinaya bad siinaya oo 400 kilometir iyo 300 kilometir baa dhulaa siinaya waxaasi caqliga ma gasho nin Eritrean ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yiri bal hadii aad tiraahdo maxaan ku raadayay adad gurigaagu buu leeyahay oo carruurtaadu waa laba carruur ay tahay ee ninka jaarkaaguna uu 12 carruur leeyahay oo blaabuul yahay uu ku yiraahdo waxaan rabaa carruurta qaar inay baday gulo meesha buulka kula dabaashaan balka waran buulkaaga qayb iga sii hadduu kula ka waran ciidanka ku dabaashaan waxaasi ma shaqayso yiri waxaasi ma shaqayso xeer shaqayna ma waxaasi marka ummada reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hoogtoobin Muuse Muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan degaankeena inay cid siiyaan yeeli mayno aqbali mayno ogolaan mayno dagaalnaha loo diyaar garoobo dhanka waxaan leenahay afhayeenka dharaaq maamulka state shalay wuu ka hadlay baaq buu idin soo diray oo shacabka u diray
باقق صوب حيا هلا دقيستو باقق صوب حيا هلا دقيستو وما تريا أوضل وين وديار جرودو إن يدل كي قد دفاعتو عد ودفاع ساكل مجرتو سومالي مركيكو أركتو هذه قوة حاجة وطا ولو جرجاري ولو بربرساجي لكن عد كلاي أوكل جرجار سامجرتو هذه أنا هذه قد ديار هين marka waxaan leenahay isku soo bixii reer awdal ee maxamed ayb lagu soo dhaweeyay waxa waa calaamadii ugu waaweynaa iyo signalkii ugu weynaa oo diray adduunyada waxa uu signal u diray maamulka Hargeysa oo ay la nacay gobolka laga nacay MOU in la taageersanayn ayaa boolash lagu cadeeyay sida daraadeed waxa la leeyahay umada reer awdal hays diyaariso waxa la yiri in taws nin la ogol gasho toolna uu irkiya taws nin la ogol gasho wala toolna uu irkiya waxa weeyaan tani maanta waxay ku socotaa oo ku socon kareysa inaan u diyaar garowno inaga horta diyaar markaan noqono wixii loo baahan yahay waa la helayaa laakiin adoon diyaar ahayn yaan cid kale ku soo gelin yaan muuse ku soo gelin yaan cid kale ku soo gelin awdal waxaan leeyahay shacabkeeda mid noqda waxaan leeyahay u diyaar garooba waxaan leeyahay maxaan ku raaday dareenka isgaarsiiya dabka in la qaato weeye li halkaad ku joogtaan dagaal laabta koogaada la dagaal laabta koogaada muuse iyo waxa wataa waa soo socdaan muuse iyo waxa uu soo wataa waa soo socdaan hala diyaar garoobo hala isdiyaariyo hala maxaan ku raadayay hala urursado nin walooba waxa kaay dhulka kaa yaala hadhowba oranta la ima sheegin ninkii hadaba minka waxa u yaa dhulkaagu ka yaalaanow waxaaga ururso waxaa kaloo kan rabaa inaan uga diro shacabka reer awdal dhaqaalaha gobolka iyo mataqaanaa ragga ragga xuurtada ku haysta waxaa ka mid a inaa usciid baa ka mid a kaybilkiisaa ka mid a waxaan leeyahay onankan ka baaqayaa inay kaybilkaa la jaro kaybilkaasi waa in la jaro baashacabka looga baahan yahay waayo nin cadowgaaga ah inaad weliba mataqaana lacag mataqaanaa business ku dhex marsado waa xaaraan kale weyn kaybilkiisaasi waa in la jaro weey waa in la jaro weey rag badan baa gobolka laga xidhi doonaa dhaqaalihiisa laga xidhi doonaa rag badan baa businesskooga la xidhi doonaa rag badan baa howlo badan laga qaban doona shaqo laga qaban doonaa dhayarta waxaan leeyahay ku baraaruga cidda cadowga idinku ah ee degaanka ka shaqeysa dad degaanka ka shaqaysanaysa cidda cadowga ku ah dadka iyo dhulkani ee haddana ka shaqaysanaysa waad aragteen waanaad arkaysaan nin laydiin tilmaami maayo maanta ragga gudaha joogaan la hadlayaa laydiin tilmaami maayo meeshaad dhaqaale ka helaysaan laydiin tilmaami maayo meeshaad wax ka helaysaan laydiin tilmaami maayo meesha aad hawlihiina iyo ka fushanaysaan danaha ummadda reer awdal meelaha aad ka fulinaysaan laydiin tilmaami maayo maanta marka nin walba waxaan leeyahay u diyaar garow rixlatu dawila liajli lxuriya dhulkeennu iib maaha dekadeennu iib maaha degaankeennu iib maaha cid aan degaanka u dhalana ma soo geli karto dhulku waa dhul soomaaliyeed wey maaha dhul cidda hadda laga helay maaha awdal waxay ka mid tahay 18 gobol ee soomaaliya waa gobol ka tirsan ummadda soomaaliyeed wey waxa uu ka tirsan yahay federaalka soomaaliya maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa sidaan filanno waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay federaalka soomaaliya 37 sannadood ka bacdi oo maamulka Hargeysa la yidhaahdo uu gacanta ugu jiray bilo gudaheed bu dhulku isku bedeli doonaa ayaamu isku bedela dhulku isku bedeli doonaa markaad dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga samaysato ee degaankaaga mataqaana aad u madax banaanaato eed cashuurtaada qaadato ee nidaamkaaga samaysato aqoon resourceka yaala ayaa soomaali oo dhan ku filan maari gobolkani hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto resourceka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duwan ku jira gobol ku jira maantana shakhsiyaad baa gurta maantana oo maala oo reer awdal la inay ogeyn reer awdal anigu waa hore u sheegay 2008 baan arkay in maxaan kula gobolka awdal loo iibinayo 2 mitir rag dhan oo xildhibaana aha baan arkay oo mataqaanaa yidhi 2 mitir baan ka iibinaynaa oo dad baa maxbacdana ka qodanaya ragga qodanayay reer Hargeysaad bay ahaayeen waa 2008 ilaa maanta bal ka warrama ilaa maantay socotaa tiya ka warrama hadda bal ka warrama until now bay tii socotaa weli way sii ballaaratay maanta markaa way yarayd ba markaa xitaa dahab iyo waxaasi ma jirin oo hawshaasi way yarayd
لكن واحد السعودية مركزي إمر ألبا لقودشري معلن توقع قاصر كله وذي إمر ألبا لكن ما أنت محله وذا جول بالله وذا ما أنت هذا كسان إن نو ولا حتى بهذه الشو جابه وساعد الوتو مركز واحد اللي هي ريسوس كيريا أو ذا الباسا الله قدر يا شخصيات بان كفاية دي سنة يا هوب ولا جوسوس دي سنة يا عيدا ولا جود سنة يا ولا جود سنة يا مركز أمد دري أو ذا واحد اللي هي هذين نمبر الرجين هذينان متقنا لين عقب سوود تيسن هذينان هوشنا قفصنن عد إنه قبنا سامجتو عد إنه قبنا سامجتو وتها ما أنت هذا كسان إن هرجيسة فريسان لا دهي أي كفريسان لا دهي إن كينت إثيوبيان صوب وكينة إثيوبيان كينتو صوب بيرفتا إثيوبيا إن هو كينتا أيو رفتا هرجيسو رفتا وعرفتا ريسوس القبر كم كجرا يدد كي سبا إن لا دومينت جرايو نمبر ون ذات ك يدل كوا إن لا دومينت جرايو أرحبا waxaa rabaa in laga dhigo xara ciidan laga dhigto in laga dhigto meel resource laga labaxo resource meel laga labaxo ayaa la rabaa hadii maanta Ethiopia soo degan deegaanka soo degan oo 300 km laga guura waa waxaan ku raa bas laga dhigo xara ciidan laga dhigo suun ciidan laga dhigo oo bada saal laga dhigo khayraadka badde ku jiray la baxso khayraadka bariga ku jiray la baxayaan ayaa ka warhaya nobody ummadu seenu noolaan markaas ummadu seenu noolaanaysa bal amhaar iyo gumaysigiisa balad ka waraba nin reer awdal maanta amhaar looga warramay maayo reer awdal amhaaro looga warramay maayo marka waxaan leeyahay Ethiopia halkeega ku ekaato deegaankeega ku ekaato gobolkana waa la xoreynaya waa laga xoreynaya sanam iyo wixii la halmaana waa laga xoreynaya sida la saacanood aw go'day ugu aysa dul Soomaaliyeed bay ka mid tahay haddii Ethiopia ku rawaan inay cid la dhil galayaan ummada Soomaaliyeed ee shacabka reer awdal bay kala dhil galayn karaan waxa kala hadli karaan laakiin dul la saasiinaya ma jiro dul bilaash la tusiinaya ma jiro dul la tusiinaya bad la saasiinaya ma jirto Ethiopia waxa leenahay candhuubta debolig emikaba waa la ku sheegayna waa ku digayna nimaan ku digin baa la yiri nimaan ku digin kuma dilin baa la yiri waan ku diganaa dawladda Ethiopia waan u diganaa waxaan u sheegaynaa inay ka laabtaan waxa meesha lagu laqlaaqay Muuse wakiil kama aha reer awdal Muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto maamul leeyahay Somaliland oo jiraana ma jiro doesn't exist marka waxaan jirin in maanta leeyahay uu jiraa ma shaqeynayso cidna ogolaanayso shacabka reer awdal waxaan leeyahay yiri oo yelba waxaan leeyahay isgaarsiya inaad umadeenan aynu ku baraarujino inaan dhulkiina difaacno maanta intaas aan soo galay waxaan leeyahay guul iyo gabanimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu waa gacantiina ku Thank you.
duuliyo gobolnimo ummadda reer awdal ummadda soomaaliyeed baa qaanu dirayo dowladda federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta xaal kalku marayo cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay inteeda badan saaran tahay waa dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda difaaca ummadda soomaaliyeed dadkeega dhulkeega xuduudaheega bad iyo cir dhammaan waxay saaran tahay dowladda federaalka ee soomaaliya hareya awdal waa ummad soomaaliyeed waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka soomaalida meel kasta oo dhulka soomaalida mataqaanaa lagu soo duulo waa in la difaaco weeye muuse waxa u wadaa sii socon mayso inta haysgaarsii ummad soomaaliyeed shacabkana awdal marrabaad waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo arrintani maaha wax ku ekaanaya mataqaanaa wax yar ku ekaanaya maaha wax meel ku ekaanaya maaha wax cid gaaray mataqaanaa lagu qabsanaya maaha waa ummad caam wey waxani waa wax caam yeeli doono geeska africa oo dhan bu wax ka bedelaya saa daraaddeed uma baahnin maanta inaynu isbeddel noocaasoo la sameeyo oo laydhaha dhulkeenna laga dhigo dhul aan jirin marka nin walba ha ku xisaabtamo dhaxalka awoogeen inayn maanta dhayal ku bixinno oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buura makaa dee wuxuu yidhi buurama reer awdal raggii ugu xooga waaweynaa ugu aqooyaansanaaba saxiixa ku jira oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdal la tashanaynin ee deegaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya ee kule waxba lagii weydiin maayo annagaa saxiixna waxuu saxiixaya waxba kama jiraan baa leenahay reer awdalow horgalaan raba inuu saxiixina gacantiina ku saxiixo rabaa reer awdalow saxiix beenaal yaa la rabaa inuu horgala muuse ugu saxeexo yidhahdo anaan ka wakila reer awdal waxaan ognahay nin horgala ahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna waxba u saxeexi karin maxamed abaymoo soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen waa tidhaahdeen waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog ba degaankeenii oo la bixinaya anaan ka warraba ma wakiil buu naga noqonaya qofka reer u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya deegaanka reer awdal oo la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku dareen baa laga diiday maxay markaa gobol dhan bixitaankiisa se u saxeexi karaan ninkaan awoodaan lahayn ee 3 milyan u saxeexay laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxeexi karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anugu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanno taageerno waxa weeyaan dhulkeenna inuu badbaadayaa degaankeennana wuxuu noqonayaa jannu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto degaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ha ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidday doonto ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa wixda ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka ahayn ummadda inay bixiso mana bixin karaan marka intaasaan kusoo koobaya maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed baa guuliyo gobolnimo way bilaabantay maantana qisa timiday way adoonsigu ma quutee maantana qisa timiday way adoonsigu ma quutee magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday yarar qiima weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay yarar qiima weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay qabri dahare ana iskale qabri dahare ana iskale qabri dahare ana iskale qabri dahare ay ulmo wuxuu bari dalgeeda tuuti salawaad ku qaadi
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا في وعنا ونعكسن داود يا الملك سواد نجد داود إنسان هل كني وقلب تي في وبرشان وعقرين تاري ما سياسة دا ديمقراطية دا سنان تي عدالة دا الروس وجود من جنة يوم دا الصومالية الملك استوى كل شيء ما أنت وحنكو سوق هذا لنا إن إذا ماذا مامل كهرجيسة وتهريب كوا دا إذا ماذا إثيوبيا إن يمدين قام ملك ميدا دك ماذا لو خيا waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiinba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoodi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal awdal waxa xuduud leeyahay degmada berbera laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo hargeysa iyo gabiley een waxa jira ambassadorka maamulka hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay gobolka awdal ama degmada lugaya ay la leedahay maxan ku raaday maroodi jeex ay la leedahay xad la leedahay een horan oo maysan dhicin dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka hadda maanta la helay maaha dulkani waa dhul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen in xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolhaaba intaba waa la garanaya laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo ceel sheekh oo la yiraahdo bulaxaar in la yiraahdo waxay ka tirsan yihiin maxaan ku raadayay hargeys ka tirsan yihiin taasina waa waxaan dhacayni wey waxaan halkan og rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan
dalkooga iyo dhulkooga iyo degaankoogaba inay u difaacdaan. shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan, dib uga joogsan maayaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga. Dhallinyarada, waxaan leeyahay waxa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan, inaad u isku diyaarisaan, inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib, maaha ictiraaf baa lagu bedelanayo. Etoobiya waa waddanan jaarnahay weeye. Etoobiya haddii ay iyadu rabto inay la dhiil garayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa, sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka Turkiga lagu wada hadlo. Laakiin muusa wax saxeexaya, m o u saxeexaya, horgalayaal baa soo kaxaysanaya, cid baa wataa dhul aan laga rabin Etoobiya inay timaado maaha, dhul aan laga rabin Etoobiya inay timaado maaha. Etoobiya waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye, sidee waxaase Sheekh Maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan karaa. Waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa. Laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo muuse wuxuu ku nacnoolayaa uu leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa, dhulka waan kiraynayaa, war haddaad kiraynaysa de xageed kiraynaysaa wey, isweydiinta halka kiraysa waa halkii wey, halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkii wata. Maanta ilaa xataa Israa'iil bay maraysaa meeshu, maanta ilaa Israa'iil bay maraysaa inay mataqaana laydhaa Israa'iil ay noo soo gurmo, halkaasaa marannaa. Yacni muslin laga ordo oo gaalo loo ordo, halkaasina ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa
waxa weeyaan dhulkana waa lagu dhimanayaa, Soomaali baa ku dhimanaysa, reer awdal baa ku dhimanaya. Dhulkan in ayar layska soo dego, Axmed Gurey dadkiisii baa dhulkan degan, nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha Muuse horgalayaashan buu mataqaanaa yuu wax ka qortaal malaynaya. Wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin. Reer awdal fariin bay kusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ay soo dhaweynayeen. Fariintaasi waxay ahayd waa laga nacay gobolkan, calanka waa laga nacay, not only you, adigu laga nacay keliya maaha, maamulka iyo cidda sheegataba, walaa xisbi, walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira. Reer awdal ma ogola, baaquuguna way ku caddeeyeen, hadal bay ku caddeeyeen, mudaharaad bay ku caddeeyeen, yacni si walba way ula hadleen. Laakiin Muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awr rartay. Wadaad dameer rartana waxa weeyaan dee adaa ku dhib qaba. Muuse waxaan leeyahay iyo kuwa la midkaaba adaa ku dhib qaba. Reer awdalna waxaan leeyahay Muuse iyo Ciro iyo Faysal inima kala sakeeyaan. Dameer iyo labadiisii daan weeyi. Marka dadka reer awdal waxaan leeyahay u diyaar garooba. Yaynaan mataqaana ka labalabaynin difaaca dalkeenna, yaynaan ka labalabaynin isbarbartaaga maxaan ku dhaha maamulkeenna, yaynaan ka labalabaynin inaynu mataqaana cid kale ka doorbidno. Waxaynu leenahay nin degaankeenni iibinayo arkanno, nin dhulkeenni xaraashan arkanno, nin dekedaheenni xidhay arkanno. Saddex iyo soddon sannood baan qalad ku fadhinay meeshaasi, saddex iyo soddon sano waxaan meesha ku fadhinay, waxay ahayd qalad bay ahayd. Saddex iyo soddon sannadood meesha waxay aynu ku joognay waxay ahayd qalad baan leenahay, waayo haddayna qalad ahayn waxbaynu ka baran lahayn. Dariiq baa laynoo samayn lahaa, eeribooda laynoo dhisi lahaa, dekedaa la dhisi lahaa. Intaa midna kuma hayno. Arrimaha bulshada waxaynu ku hayna maa, waxa inagu qabsannay maahee wax kaloo meesha ka qabsoobay ma jirto. Rag baa ku doodo idhahda xamar maxay noo qabatay, xamar dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada oo ummadda Soomaali u siman tahay baan ka mid ahayn. Oo hadday ciidan noqoto aan lagu odhanay reer hebel baa tahay adigu bannaanka joog. Laakiin maanta halkan waxaa laisleeyahay reer hebel baa tahay bannaanka joog. Waad ogeydeen in badan mashaa taliska hargeysa ee ciidamada in rag badan alagta saraakiil ka cabana soole waa lana takooray. Xildhibaanka ugu dambeeyey baa daraadkaadi ulaha waa lay takooray, waxaa laygu takooray oo layleeyahay waa lay hanjaba maalin walba. Maxaa loogu hanjabayaa? Waa la isweydiiyo ninka xildhibaanka maxaa loogu hanjabayaa, ka sargaalka maxaa loogu hanjabayaa, imise sargaal baa reer awdal laga dilay, reer awdal imise sargaal baa beenbeen lagu dilay, oyna ogeyn. waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxa weeye waxa lala dagaalamayaa shacabka reer awdal iyo degaankooga lala dagaalamayaa. Aqbali mayno, yeeli mayno. Waa ka sidaa ka hadlayeen mataqaana cuqaashii qaar ka hadlayeen, waxayna ku hadleen in meeshii degaankii Itoobiyaan loo wado oo la horkacayo. Itoobiya dibnii baan ka noqodirannaa. Itoobiya waxaan leenahay dal jaar baynu nahay, jaar baynu nahay, jaarnimadu ha idin deeqdo. Walaa Muusaan dhulku siin karin, walaa cid kalaan ku dhulku siin karin. Dhul lama bixiyo, walaa kiraan la bixi ogolayn, walaa bixitaakaan la ogolayn. Laakiin Itoobiya waa dalan jaar nahay, dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin, waxaanu ka rabnaa nabad inaan kula noolaano. Laakiin haddii nabadda la diido, dee wixii yimaadaa waa iyaga ka mas-uula. Muuse ma damaano qaadi karo Itoobiyaan inuu keeno, cid damaano qaadi karta Itoobiyaan inay keentana ma jirto. Taa nin walba ha ku xisaabtamo, nin walowba taa ku xisaabtan. Laakiin ha ku xisaabtamina in been iyo brobogande lagu keeno, dadka lagu keeno, lagu soo kiciyo. Shacabka Itoobiyana in been loo sheega maaha, oo la yidhaha dhul baa lana siinayaa. Itoobiya dal ma wadaagno, xuduud baynu wadaagnaa, laakiin bad aynu meela ka wadaagnaa ma jirto. Hadday Itoobiya bad doonayso ila tariya ha tagta, dee ila tariya lahaan jirtay hadda ka hor. Eritrea ha tagto, maxay si Eritrea u tegi weyday? Eritrea maxay u tegi weyday? Meeshan waxa wasana meel bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa inay Itoobiyaanka loo geliyo in dhul bannaan baa la helay la yidhaahdo. Waa dhulkani dhulkii Axmed Gurey ku noolaan jiray weeye, dhulkii hilibka qayrinka lagu baray weeye, Itoobiyaanka lagu baray weeye. Dagaal maanta haddaad diyaar u tihiinna soo raaca Muuse, haddii kale jaarnimadu hayna deeqdo. Itoobiya oo waddanka aan jaarka nahay, laakiin bad jaar kuma nihin. Haddii xataa kililka Soomaalidu ay yidhaahdaan waxaan rabnaa badda inaan agsas u yeelanno, siyaasad agsas ugu yeelan karaan, waa arrin kale oo laga hadli karo.
laakiin Itoobiyaan baan waddankan access u badda u yeelanaya oo Muusa access u siinaya bad siinaya oo 400 km iyo 300 km baa dhulaa siinaya. Waxaasi caqliga ma gasho. Niile Tiriana ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yidhi bal haddii aad tiraahdo maxaan ku raadayay adaad gurigaagu buu leeyahay ood caruurtaaduna laba caruur ay tahay ninka jaarkaaguna uu 12 caruur leeyahay oo bilaabuul yahay uu ku yidhaahdo waxaan rabaa caruurta qaar inay badda gulo meesha buulkaaga kula dabaashaan bal ka waran buulkaaga qayb iga sii hadduu kulaa ka waran ciidanka ku dabaashaan. Waxaasi ma shaqayso yidhi waxaasi ma shaqayso xeer shaqeeyana ma waxaasi. Marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hoogtoobin Muuse. Muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan deegaankeenna inay cid siiyaan. Yeeli mayno, aqbali mayno, ogolaan mayno dagaalnaha loo diyaar garoobo. Dhanka waxaan leenahay afhayeenka dhareeqa maamulka awdal state shalay uu ka hadlay baaq buu idin soo diray oo shacabka u diray baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto. Baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto. Ummadda reer awdal waa inay u diyaar garowdo inay dalkayga difaacato. Cid u difaacaysa kale ma jirto. Soomaali markay ku aragto adigoo waxaaga wata waa lagu gargaari, waa lagu barbarstaagi. Laakiin cid kale oo ku gargaaraysa ma jirto haddii aan adigu diyaar ahayn. Marka waxaan leenahay isku soo baxii reer awdal ee maxamed ayib lagu soo dhaweeyey waxa uu ahaa calaamadihii ugu waaweynaa iyo signalkii ugu weynaa u diray adduunyada. Waxa uu signal u diray maamulka Hargeysa oo in la nacay gobolka laga nacay MOU-na in la taageersanayn ayaa boorasha lagu caddeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer awdal ha isdiyaariso. Waxaa la yidhi taws nin la ogolgasha toolna wuu irkiyaa. Taws nin la ogolgasha bale toolna wuu irkiyaa. Waxa weeyaan tani maanta waxay ku socotaa oo ku socon karaysaa inaan u diyaar garowno inagu horta diyaar markaan noqonno wixii loo baahan yahay waa la helayaa. Laakiin adoon diyaar ahayn yaan cid kale kusoo gelin, yaan Muuse kusoo gelin, yaan cid kale kusoo gelin. Awdal waxaan leeyahay shacabkeeda mid noqda, waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaan leeyahay maxaan ku raaday dareenka isgaarsiiya. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa, sidaan filano waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya 3 iyo 7 sannadood ka bacdi oo maamulka Hargeysa la yidhaahdo uu gacanta ugu jiray. Bilo gudaheed bu dhulku isku bedeli doonaa, ayaamu isku bedeli, dhulku isku bedeli doonaa. Markaad dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga samaysato ee deegaankaaga mataqaana aad madax banaanaato, eed cashuurtaada qaadato, ee nidaamkaaga samaysato, aqoon resourceka yaalla ayaa Soomaali oo dhan ku filan baa gobolkani. Hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto resourceka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duwan ku jira gobol ku jira, maantana shakhsiyaad baa gurta, shakhsiyaad baa gurta maantana oo maala oo reer awdal inay ogeyn. Reer awdal anigu waa hore u sheegay 2008 baan arkay in maxaan kula gobolka awdal loo iibinayo 2 mitir. Rag dhan oo xildhibaana haban arkay oo mataqaanaa yidhi 2 mitir baan ka iibinaynaa oo dad baa maxkamadda ka qodanaya. Ragga qodanayay reer Hargeysaad bay ahaayeen. Waa 2008 ilaa maanta bal ka warrama, ilaa maantay socotaa tiya ka warrama, hadda bal ka warrama. Until now bay tii socotaa, wali waa sii ballaaratay. Maanta markaa way yaraydba, markaa xitaa dahab iyo waxaasi ma jirin oo hawshaasi way yarayd. Laakiin waxay socday markaasi imar walba la qodan jiray. Macdanta ugu qaalisan markaa la waday imar walba, laakiin maanta maxaa la wadaa? Gool baa la wadaa maanta. Odarka saar in nin walo xitaa baadiyaha joogaba uu saacadi la wato. Marka waxaan idin leeyahay resourcekii reer awdal baa saa loo qodanayaa, shakhsiyaad baana ka faa'iidaysanaya, hub baa lagu soo siisanayaa, ciidan baa lagugu dhisanayaa, waa lagugu soconayaa. Marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay haddaynaan baraarugin, haddaynaan mataqaanaa dhinac uga soo wada jeesan, haddaynaan hawsheenna qabsanin, cid inoo qabanaysaa ma jirto, cid inoo qabanaysaa ma jirto. Wataa maanta aad arkasaan in Hargeysa ay fadhiisan laadahay, ay ka fadhiisan laadahay inay keento Itoobiyaan. Sabab bay u keenaysaa Itoobiyaan keento, sabab bay rabtaa Itoobiya inay u keento, ay u rabtaa Hargeysa u rabtaa. Waxay rabtaa resourceka gobolka ku jira iyo dadkiisaba in la dominate gareeyo. Number one, dadka iyo dhulkaba in la dominate gareeyo la rabaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo xero ciidan laga dhigto, in laga dhigto meel resourceka lagala baxo, resourceka meel lagala baxo ayaa la rabaa. Hadday maanta Itoobiyaan soo degaan, degaankaas soo degaan,
oo 300 kilometer la ka guura waa waxaan ku raa bas laga dhigo xira ciidan laa ciidan laga dhigo suun ciidan laga dhigo oo bada saa laga dhigo khayraadka badda ku jira la baxso khayraadka bariga ku jira la baxayaan ayaa ka warhaya nobody ummadu sidee u noolaysaa markaasi ummadu sidee u noolaysaa bal amxaar iyo gumaysigiisa bal ka waraba nin reer awdal maanta de amxaaro looga warrami maayo reer awdal amxaaro looga warrami maayo marka waxaan leeyahay etoobiya halkeegaa ku ekaato degaankeegaa ku ekaato gobolkana waa la xoreynayaa waa laga xoreynayaa sanam iyo wixii la halmaano waa laga xoreynayaa sidaa laascanood awgooda u go'aysaa dhul soomaaliyeed bay ka mid tahay haddii etoobiyaanku rabaan inay cid la dhiilgarayaanna ummadda soomaaliyeed ee shacabka reer awdal bay kala dhiilgarayn karaan waxay kala hadli karaan laakiin dhul laysa siinayaa ma jiro dhul bilaash laga tusiinayaa ma jiro dhul laysku siinayaa bad laysa siinayaa ma jirto etoobiya waxaan leenahay candhuubtaa dibuliq imikaba waa la kuu sheegaynaa waan kuu digaynaa nimaan kuu digin baa la yidhi nimaan kuu digin kuma dilin baa la yidhi waanu kuu diganaa dowladda etoobiya waanu diganaa waxaan u sheeganaa inay ka laabtaan waxaa meesha lagu laqlaaqay muuse wakiil kama aha reer awdal muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto maamul la yidhaha somalilan oo jiraana ma jiro doesn't exist marka waxaan jirin in maanta la yidhaha wuu jiraa ma shaqaynayso cid ma ogolaanmayso shacabka reer awdal waxaan leeyahay dhalinyari waayeel baaxaan leeyahay isgaarsiiya inaad ummaddeennan aynu ku baraarujinno inay dhulkiina difaacno maanta intaasaan usoo galay waxaan leeyahay guuliyo gobonimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu waa gacanta inay ku jirta muuse waxaan leenahay waa galbaday markaa nin galbadayna dee hadal male nin galbaday ka hadal male nin galbaday ka hadal male maanta muuse waa galbaday taliskiisina waa dumay ummadda reer awdalna way arkaysaa awdal saasay u siday somalilan way dhigtay maanta ummadda soomaaliyeed calanka reer awdal ayaa ka taagan degaanka wax kale oo lagu arki karaa ma jirto ummadda reer awdal waa soomaali hadday siliciyo dhib gaadho sareeda hadday ku waarto soomaaliya soomaali baa leh cid kale ma jirto soomaaliya soomaali baanaan leenahay guuliyo gobonimo ummadda reer awdal ummadda soomaaliyeed baaqaan u dirayo dowladda federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta xaal kolku marayo cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay inteeda badan saaran tahay waa dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda difaaca ummadda soomaaliyeed dadkeega dhulkeega xuduudaheega bad iyo cir dhammaan waxay saaran tahay dowladda federaalka ee soomaaliya reer awdal waa ummad soomaaliyeed waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka soomaalida meel kasta oo dhulka soomaalida mataqaanaa lagu soo duulo waa in la difaaco weeye muuse waxa u wadaa sii socon mayso inta isgaarsii umadda soomaaliyeed shacabka reer awdal marrabaad waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo arrintani maaha wax ku ekaanaya mataqaanaa wax yar ku ekaanaya maaha wax meel ku ekaanaya maaha wax cid gaaray mataqaanaa lagu qabsanaya maaha waa ummad caam wey waxani waa wax caam yeeli doono geeska afrika oo dhan buu wax ka bedelayaa sidaa daraaddeed uma baahnin maanta inaynu isbeddel noocaasoo la sameeyo oo laydhaha dhulkeenna laga dhigo dhul aan jirin marka nin walba ha ku xisaabtamo dhaxalka awoogeen inayn maanta dhayal ku bixinno oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buura makaa dee wuxuu yidhi buurama reer awdal raggii ugu xooga waaweynaa ugu aqooyaan sanaabaa saxiixa ku jira oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdal la tashanaynin ee degaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya
ee kule waxba lagii weydiin maayo annaga seexna waxu seexaya waxba kama jiraan baa leenahay leena odolow hargalaan rabaa inuu seexiina gacantiina ku saxeexo rabaa reer awdalow saxeex been aliya la rabaa inuu horgala muuse ugu saxeexo dhaado anaan ka wakiilo reer awdal waxaan ognahay nin horgala ahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna usaxeexo usaxeexi karin maxamed abaybaa soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen waatilaahan waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog bal degaankeenii oo la bixin inaan ka warraba ma wakiil buu naga noqonaya qabka reer u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya degaanka reer awdaloo la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku dareen baa laga diiday maxay markaa ma gobol dhan bixitaankiisa se u saxeexi karaan ninkaan awoodaan lahayn ee 3 milyan u saxeexay laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxeexi karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanno taageerno waxa weeyaan dhulkeennu u badbaadayaa degaankeennuna wuxuu noqonayaa jannu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto degaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidda doonta ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa waxda ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka hayn ummadda inay bixiso mana bixin karaan marka intaasaan ku soo koobaya maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed baa guuliyo gobonimo way bilaabantay
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا في وعنا ونكسن داود يا الملك سواء نجد داود إنسان هل كني وقلب تي في وبرشني وعقرين تاري ما سياسة الديمقراطية دا سنان تي عدالة دا إرسو قد من جنة يوم دا الصومالية الملك سواء كنو شاي ما انت وحنكو سواء قادنا نا إن إذا ماذا مامل كهرقيسة وتهريب كو دا إذا ماذا إيتوبيا إن يمادين قام يلك ميلا قدق ماذا اللوخية waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiin ba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoodi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal. Awdal waxa uu xuduud leeyahay degmada Berbera, laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo Hargeysa iyo Gabiley. En waxa jira ambassadorka maamulka Hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay gobolka awdal ama degmada Loghaya ay la leedahay maxaa ku raaday maroodi jeex ay la leedahay xad la leedahay en oranow bay sandeen en dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka hadda mar wada la helay maaha dulkani waa dul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen ee xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolhaaba intaba waa la garanaya. Laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo Ceel Sheekh oo la yiraahdo Bulaxaar in la yiraahdo waxay ka tirsan yihiin maxaa ku raadayay ee Hargeysa ka tirsan yihiin taasina waa waxaan dhacayni wey waxaan halkan uga rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo deegaankoogaba inay u difaacdaan. ما قبويني نجلس وسيري حيث أترك رينا بقى قفك الله سري ما انت ناقصة مدي ويا تنسي قوم قوتي ما انت ناقصة مدي ويا تنسي قوم قوتي مقومي سقوقا قبره سلوقضي مقومي سقوقا قبره سلوقضي يا رقي ما وين يا قرح ده ذري دبا شبشي غري قبوبي يا رقي ما وين يا قرح ده ذري دبا شبشي غري قبوبي قبري داري انا اسكالي قبري
shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan, dib uga joogsan maayaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga. Dhallinyarada, waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan, inaad u isku diyaarisaan, inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib, maaha ictiraaf baa lagu bedelanayo. Etoobiya waa waddanan jaarnahay wey. Etoobiya haddii ay iyadu rabto inay la dhiilgarayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa, sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka Turkiga lagu wada hadlo. Laakiin muusa wax saxiixaya, m o u saxiixaya, horgalayaal baa soo kaxaysanaya, cid baan wataa, dhul aan laga rabin etoobiya inay timaado maaha, dhul aan laga rabin etoobiya inay timaado maaha. Etoobiya waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye, sidee wa xasan sheekh maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan kara. Waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa. Laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo muuse wuxuu ku naanacnoolayaa u leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa, dhulka waan kiraynayaa. War haddaad kiraynaa saddex hakaad kiraynaysaa wey, isweydiinta dalka kiraysa waalkii wey, halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkee. Wata maanta ilaa xataa israa'iil bay maraysaa meeshu, maanta ilaa israa'iil bay maraysaa inay mataqaana laydhaaho israa'iil ay noo soo gurmo. Halkaasaa marannaa, yacni muslim in laga ordo oo gaalo loo ordo. Halkaasina ummadda soomaaliyeed way arkaysaa waxa weeyaan, dhulkanna waa lagu dhimanayaa. Soomaali baa ku dhimanaysaa, reer awdal baa ku dhimanaya dhulkan. In ayar layska soo dego axmed gurey dadkiisii baa dhulkan degan, nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha muuse horgalayaashan buu mataqaanaa iyuu wax ka qortaa malaynayaa. Wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin. Reer awdal fariin bay kuusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ayuu soo dhoweynayeen. Fariintaasi waxay ahayd waa laga nacay gobolkan, calanka waa laga nacay. Not only you, adigu laga nacay keliya maaha, maamulka iyo cidda sheegataba, walaa xisbi, walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira. Reer awdal ma ogola, baaquuguna way ku caddeeyeen, hadal bay ku caddeeyeen, mudaharaad bay ku caddeeyeen, yacni si walba way ula hadleen. Laakiin muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awr rartay, maadaad dameer raratana waxa weeyaan dee adaa ku dhib qaba. Muuse waxaan leeyahay, iyo kuwa lamidkaaba adaa ku dhib qaba. Reer awdalla waxaan leeyahay, muuse iyo ciro iyo faysal inima kala sokeeyaan, dameer iyo labadiisii daan weeyi. Marka dadka reer awdal waxaan leeyahay, u diyaar garooba, yaynaan mataqaanaa ka labalabaynin difaaca dalkeenna, yaynaan ka labalabaynin isbarbartaaga maxaan ku dhaha maamulkeenna, yaynaan ka labalabaynin inaynu mataqaanaa cid kale ka doorbidno. Waxaynu leenahay nin degaankeennii iibinayo arkanno, nin dhulkeennii xaraashan arkanno, nin dekedaheennii xidhayan arkanno. Saddex iyo soddon sannood baan qalab ku fadhinay meeshaasi, saddex iyo soddon sano waxaan meesha ku fadhinay, waxay ahayd qalad bay ahayd.
صدح إياه صد صندود ماشا وحي أنه كتوغني وحي أحيد قلب ما ليح وايو هدين قلب أحين محبا أنه كبران لحين طريق بالا أنه سمين لها إيري بودالا أنه ديسي لها ديكدالا ديسي لها انتا مدنكو مهين أريمها برشادة وحي أنه كوهين مالا وحي أنه قبصاني ما هي وحكا لوا ماشا كقبصو بي مترتو ركبا كدو دويل هذا حمر محي أنه قبطي حمر الدولة الصوماليات أو عدالة أو مدى صوال أسلمان تهيبا كامي دهين وهذا عيدا نقطو أنا لقوريني ريهي بالبات هيا دول برنانك تشوك لكن ما أنت لكم أحد إسليه ريهي بالبات هيا برنانك تشوك وهذا قيد أن إن بضان إن مشاة تاليس قاهر قيسي عيدا مدى إن لي إن ركبنا على التسرى كيل كعبنا صوالي ولا نتكوري حين ديبان كمودين بيجي باتنات كادي ولها والله تكوري وحاليكو تكوري وليليه وليه هنجيبا مالي والبا محالوكو هنجيبيا بالاس فيديو نيكا خليمان كان محال لوغه هنجبيا كا سرغال كان محال لوغه هنجبيا امس سرغال با رياض لوغه ديلي غير اوضل امس سرغال با بينبل لوغه ديلي او نوغين وحاسو دان waxay ku yimaadeen waxa weey waxa la la dagaalamaya shacabka reer awdal iyo deegaan kooga la la dagaalamaya aqbali mayno yeeli mayno waka sala ka hadlayeen mataqaana uqaashi qaar ka hadlayeen waxayna ku hadleen in meeshii deegaankii Ethiopia la wado oo la hor kacayo Ethiopia digni baan kala qadirna Ethiopia waxaan leenahay dal jaar baynu nahay jaar baynu nahay jaar nimad u haydin deeqdo walaa muusa dhulku siin karin walaa cid kale aan ku dhulku siin karin dul lama bixiyo walaa kiraan la bixiyo ogoleyn walaa taakan la ogoleyn laakiin Ethiopia waa dalan jaar nahay dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin waxaanu ka rabnaa nabad inaan kula noolaano laakiin hadii nabadda la diido de wixii yimaada waa iyaga ka mas'uula muuse ma damaanad qaadi karo Ethiopia inuu keeno cid damaanad qaadi karta Ethiopia inay keentana ma jirto taani walba ku xisaabtamo ni waroba taa ku xisaabtan laakiin aku xisaabtamina in been iyo propaganda lagu keeno dadka lagu keeno lagu soo kiciyo shacabka Ethiopia inay been loo sheega maaha oo la yiraahdo dhul baa la nasiinayaa Ethiopia dal ma wadaagno xuduud baynu wadaagnaa laakiin bad ay meel ka wadaagnaa ma jirto haddii Ethiopia badoona soo ila tiriya tagtade ila tiriya lahayn jirtay hadda kor ila tiriya hatabto maxay ila tiriya u tagi weyday ila tiriya maxay u tagi weyday meel ba meeshan waxa wasana meel banaan tahay waxa laga yabaa in Ethiopian ka loo galiyo in dhul banaan baa la helay laydaado waa dhul kale dhulkii Axmed Guule ku noolaan jiray weey dhulkii hilibka qeyrinka lagu baray weey Ethiopian ka lagu baray weey dagaal maanta hadaad diyaar u tihiin soo raaca muuse haddii kale jaarnimadu hayna deeqdo Ethiopia oo wadanka aan jaarka nahay laakiin bad jaar kuma nihin haddii xataa kilka Soomaalidu ay yiraahdaan waxaan rabnaa badda inaan isa soo yeelano siyaasad aan isa soo yeelan karaan waa arrin kale oo laga hadli karo laakiin Ethiopian baan wadankan access u badda u yeelanaya oo muuse access u siinaya bad siinaya oo 400 kilometir iyo 300 kilometir baa dhulaa siinaya waxaasi caqliga ma gasho nin eletariana ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yiri bal hadii aad tiraahdo maxaan ku raadayay aadad gurigaagu buu leeyahay ood caruurtaaduna laba caruur ay tahay ee nin gitaarkaaguna uu 12 caruur leeyahay oo bilaa buul yahay uu ku yiraahdo waxaan rabaa caruurta qaran ee baday gulad meesha gurigaa kula dabaashaan balka waran buulkaaga qaybiga si aad u kula ka waran xilka ku dabaashaan waxaasi ma shaqayso yuri waxaasi ma shaqayso xeer shaqayna ma waxaasi marka ummada reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hoogtoobin muuse muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan deegaankeena inay cid siiyaan yeeli mayno aqbali mayno ogolaan mayno dagaalnaha loo diyaar garoobo dhanka waxaan leenahay afhayeenka dhareeqa maamulka awdal state shalay waa ka hadlay baaq buu idin soo diray oo shacabka u diray baaqaqa soo baxaya ha la dhageysto baaqaqa soo baxaya ha la dhageysto ummada reer awdal waa inay u diyaar garowdo inay dalkayga difaacato cid u difaacaysa kala ma jirto soomaali markay ku aragto adiga oo waxaaga wata waa lagu gargaari waa lagu barbar istaagi laakiin cid kale oo ku gargaaraysa ma jirto haddii aan adigu diyaar ahayn marka waxaan leenahay isku soo baxii reer awdal ee maxamed ayb lagu soo dhaweeyey waxa uu calaamadihii ugu waaweynaa iyo signalkii ugu weynaa u diray adduunyada waxa uu signal u diray maamulka Hargeysa oo in la nacay gobolka laga nacay MOU in la taageersanayn ayaa boorash lagu cadeeyay sidaa daraaddeed waxa la leeyahay ummada reer awdal
ha isdiyaariso waxaa la yidhi taws nin la ogolgasha toolna wuu irkiyaa, taws nin la ogolgasha bale toolna wuu irkiyaa. Waxa weeyaan tani maanta waxay ku socotaa oo ku socon karaysaa inaan u diyaar garowno innaga horta diyaar markaan noqonno wixii loo baahan yahay waa la helayaa, laakiin adoon diyaar ahayn yaan cid kale ku soo gelin, yaan muuse ku soo gelin, yaan cid kale ku soo gelin. Awdal waxaan leeyahay shacabkeeda mid noqda, waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaan leeyahay maxaan ku dhahday dareenka isgaarsiiya dabka in la qaato weeye. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta koogaada, la dagaal laabta koogaada muuse iyo waxaa wataa waa soo socdaan, muuse iyo waxa uu soc wataa waa soo socdaan. Ha la diyaar garoobo, ha la isdiyaariyo, ha la maxaan ku dhahday ha la urursado. Nin walooba waxaa kaa dhulka kaa yaala, hadhow baa odhanta layma sheegin. Ninkii haddaba minka wax u yaa dhulkaagu ka yaalaanow waxaaga ururso. Waxaa kaloo kan rabaa inaan uga diro shacabka ree awdal dhaqaalaha gobolka iyo mataqaanaa ragga ragga xuurtada ku haystaa waxaa ka mid a inaa wasciid baa ka mid a kaybilkiisaa ka mid a. Waxaan leeyahay onankan ka baaqayaa inay kaybilkaa la jaro, kaybilkaasi waa in la jaro baa shacabka looga baahan yahay. Waayo nin cadowgaaga ah inaad weliba mataqaana lacag mataqaanaa business ku dhex marsado waa xaaraan kale weey. Kaybilkiisaasi waa in la jaro weey, waa in la jaro weey. Rag badan baa gobolka laga xidhi doonaa, dhaqaalihiisa laga xidhi doonaa, rag badan baa businesskooga la xidhi doonaa, rag badan baa howlo badan laga qaban doonaa, shaqo laga qaban doonaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay ku baraaruga cidda cadowga idinku ah ee deegaanka ka shaqaysata, deegaanka ka shaqaysanaysa, cidda cadowga ku ah dadka iyo dhulkani ee haddana ka shaqaysanaysa waad aragteen waanaad arkaysaan. Nin laydiin tilmaami maayo maanta ragga gudaha joogaan la hadlayaa, laydiin tilmaami maayo meesha dhaqaale ka helaysaan, laydiin tilmaami maayo meeshaad wax ka helaysaan, laydiin tilmaami maayo meesha aad hawlihiina iyo ka fushanaysaan, danaha ummadda ree awdal meelaha aad ka fulinaysaan laydiin tilmaami maayo maanta. Marka nin walba waxaan leeyahay u diyaar garow, u diyaar garow. Rixla tudawila liajli xoriya, dhulkeennu iib maaha, dekedeennu iib maaha, degaankeennu iib maaha. Cid aan degaanka u dhalana ma soo geli karto. Dhulku waa dhul soomaaliyeed wey, maaha dhul cidda hadda laga helay maaha. Awdal waxay ka mid tahay 18 gobol ee Soomaaliya, waa gobol ka tirsan ummadda soomaaliyeed wey, waxa uu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa, sidaan filanno waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya 3-7 sannadood ka bacdi oo maamulka Hargeysa la yidhaahdo uu gacanta ugu jiray. Bilo gudaheed bu dhulku isku bedeli doonaa, ayaamu isku bedeli, dhulku isku bedeli doonaa. Markaad dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga samaysato ee deegaankaaga mataqaanaad u madax banaanaato, eed cashuurtaada qaadato, ee nidaamkaaga samaysato, aqoon resourceka yaalla ayaa Soomaali oo dhan ku filan maali gobolkani, hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto resourceka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duwan ku jira gobol ku jira. Maantana shakhsiyaad baa gurta, shakhsiyaad baa gurta maantana oo maala oo ree awdalaha inay ogeyn. Reer awdal anigu waa hore u sheegay 2008 baan arkay in maxaan kula gobolka awdal loo iibinayo 2-2 mitir. Rag dhan oo xildhibaana habaan arkay oo mataqaanaa yidhi 2 mitir baan ka iibinaynaa, dad baa macdan ka qodanaya. Ragga qodanayay ree Hargeysaad bay ahaayeen, waa 2008 ilaa maanta bal ka warrama, ilaa maantay socotaa tiya ka warrama, hadda bal ka warrama. Until now bay tii socotaa, wali way sii ballaadhatay. Maanta markaa way yaraydba, markaa xitaa dahab iyo waxaasi ma jirin oo hawshaasi way yarayd, laakiin waxa socday markaasi imar walba la qodan jiray. Macdanta ugu qaarasa markaa la waday imar walba, laakiin maanta maxaa la wadaa? Gool baa la wadaa maanta. Odan kastaa in nin walo xitaa baadiyaha joogaaba uu saacadi la wato. Marka waxaan idin leeyahay resourskii ree awdal baa saa loo qodanayaa, shakhsiyaad baana ka faa'iidaysanaya, hub baa lagu soo siisanayaa, ciidan baa lagugu dhisanayaa, waa lagugu soconayaa. Marka ummadda ree awdal waxaan leeyahay haddaynaan baraarugin, haddaynaan mataqaanaa dhinac uga soo wada jeesan, haddaynaan hawsheenna qabsanin, cid inoo qabanaysaa ma jirto, cid inoo qabanaysaa ma jirto. Wataa maantaad arkasaan in Hargeysa ay fadhiisan laadahay, ay ka fadhiisan laadahay inay keentay Itoobiyaan,
sabab bay u keenaysaa Ethiopiana keento, sabab bay rabtaa Ethiopia inay u keento, ay u rabtaa Hargeys u rabtaa, waxay rabtaa resource-ka gobolka ku jira iyo dadkiisaba in la dominate gareeyo. Number one, dadka iyo dhulkaba in la dominate gareeyo la rabaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo xero ciidan laga dhigto, in laga dhigto meel resource-ka lagala baxo. Resource-ka meel lagala baxo ayaa la rabaa. Hadday maanta Ethiopia soo degaan, deegaankaa soo degaan oo 300 kilomitir ilaa ka guura, waa waxaan ku dhahaa basbas laga dhigo, xero ciidan laga dhigo, suun ciidan laga dhigo, oo badda saa laga dhigo, khayraadka badda ku jira la baxaso, khayraadka bariga ku jira la baxayaan ayaa ka warhaya. Nobody ummaddu see u noolaas markaasi, ummaddu sidee u noolaanaysaa bal amxaar iyo gumaysigiisa balada ka warraba. Nin reer awdal maanta de amxaaro looga warrami maayo, reer awdal amxaaro looga warrami maayo. Marka waxaan leeyahay Ethiopia halkeega ku ekaato, degaankeega ku ekaato, gobolkana waa la xoreynayaa, waa laga xoreynayaa sanam iyo wixii la halmaano waa laga xoreynayaa. Sidaa laascanood awgooday u go'aysaa, dhul Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haddii Ethiopiaanku rabaan inay cid la dhiilgalayaana, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer awdal bay kala dhiilgalayn karaan, waxay kala hadli karaan. Laakiin dhul laysa siinayaa ma jiro, dhul bilaash laysu siinayaa ma jiro, dhul laysku siinayaa bad laysa siinayaa ma jirto. Ethiopia waxaan leenahay candhuurta dibu liq, imikaba waa la kuu sheegaynaa, waan kuu digaynaa. Nimaan kuu digin baa la yidhi, nimaan kuu digin kuma dilin baa la yidhi. Waanu kuu diganaa dowladda Ethiopia, waanu diganaa, waxaan u sheeganaa inay ka laabtaan waxaa meesha lagu laqlaaqay. Muuse wakiil kama aha reer awdal, muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto. Maamul la yidhaaha Somaliland oo jiraana ma jiro, doesn't exist. Marka waxaan jirin in maanta la yidhaaha wuu jiraa, ma shaqaynayso, cidna ogolaanmayso. Shacabka reer awdal waxaan leeyahay, dhalinyar iyo waayeelba waxaan leeyahay, isgaarsiiya, isgaarsiiya inaad ummaddeennan aynu ku baraarujinno inay dhulkiina difaacno. Maanta intaasaan usoo galay, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu, waa gacantiinay ku jirtaa. Muuse waxaan leenahay waa galbaday. Markaa nin galbadayna dee hadal male, nin galbaday ka hadal male, nin galbaday ka hadal male. Maanta Muuse waa galbaday, taliskiisina waa dumay. Ummadda reer awdalna way arkaysaa, awdal saasay u siday Somaliland way dhigtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed calanka reer awdal ayaa ka taagan deegaanka, wax kale oo lagu arki karaa ma jirto. Ummadda reer awdal waa Soomaali. Hadday silicyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kale ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leenahay guul iyo gobonimo. Ummadda reer awdal, ummadda Soomaaliyeed baaqaan u dirayo dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta xaal kalku marayo. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay inteeda badan saaran tahay waa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda difaaca ummadda Soomaaliya, dadkeega, dhulkeega, xuduudaheega, bad iyo cir dhammaan waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Reer awdal waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka Soomaalida. Meel kasta oo dhulka Soomaalida mataqaanaa lagu soo duulo waa in la difaaco weey. Muuse waxa uu wadaa sii socon mayso inta ay isgaarsiinta Soomaaliyeed. Shacabka reer awdal mar labaad waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Arrintani maaha wax ku ekaanaya mataqaanaayey, wax yar ku ekaanaya maaha, wax meel ku ekaanaya maaha, wax cid gaaray mataqaanaa lagu qabsanaya maaha. Waa ummad caam wey waxani, waa wax caam yeeli doono geeska Afrika oo dhan buu wax ka bedelayaa. Saa daraaddeed uma baahnin maanta inaynu isbeddel noocaasoo la sameeyo oo la yidhaha dhulkeenna
laga dhigo dhulaan jirin marka nin walba ha ku xisaabtamo dhaxalka awoogeen inaan maanta dhayal ku bixinno oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buura markaa dhe wuxuu yidhi buurama reer awdo raggii ugu xooga waaweynaa ugu aqoonyaansanaaba saxiixa ku jira oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdo la tashanaynin ee deegaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya ee kule waxba lagii weydiin maayo annaga saxiixna waxuu saxiixaya waxba kama jiraan baa leenahay reer awdalow horgalaan rabaa inuu saxiixina gacantiina ku saxiixo rabaa reer awdalow saxiix beenaal yaa la rabaa inuu horgala muuse ugu saxiixo yidhahdo anaan ka wakila reer awdal waxaan ognahay nin horgala ahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna usaxiixo u saxiixi karin maxamed abay baa soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen waa tidhaahdeen waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog bal degaankeenii oo la bixinaya inaan ka warraba ma wakiil buu naga noqonaya qofka reer mata u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya deegaanka reer awdal oo la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku darayn baa laga diiday maxay markaa gobol dhan bixitaankiisa se u saxiixi karaan ninkaan awoodaan lahayn ee 3 milyan u saxiixay laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxiixi karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanno taageerno waxa weeyaan dhulkeennina uu badbaadayaa degaankeennina wuxuu noqonayaa jannu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto degaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ha ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidda doonto ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa waxa ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka ahayn ummadda inay bixiso mana bixin karaan marka intaasaan kusoo koobaya maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed bay guuliyo gobonimo way bilaabantay maantana qisad timid way adoonsigu ma quutee maantana qisad timid way adoonsigu ma quutee magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday yarar qiima weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay yarar qiima weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay qabri dahare ana iskale qabri dahare ana iskale qabri dahare ana iskale qabri dahare ana iskale ولا اعون ويا حلال ويا حلال وحدك عليك
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيوا عنا ونعكسن داود يا الملك سواد نقد داود الإنسان هل كني وقلب تي في وبرشني وعقرين تاري ما سياسة الديمقراطية دا سنان تي عدالة دا إرسو قد من جنة يوم دا الصومالية الملك سواد كل شيء ما أنت وحنكو سوا قادنا نا إن إذا ماذا مامل كهرجيسة وتهريب كو هذا إذا ماذا إثيوبيا إن يمدين قام ملك ميدا ودقم دا لوكهيا waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiin ba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoodi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal awdal waxa uu xuduud leeyahay degmada berbera laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo hargeysa iyo gabiley een waxa jira een baasaboorka maamulka hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay am gobolka awdal ama degmada lugaya ay la leedahay maxaa ku raaday maroodi jeex ay la leedahay een xad la leedahay een oran oo maysan dhicin een dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka hadda mar wada la helay maaha dulkani waa dul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen ee xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolhaaba intaba waa la garanaya laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo ceel sheekh oo la yiraahdo bulaxaar in la yiraahdo waxa ka tirsan yihiin maxaa ku raadayay ee hargeys ka tirsan yihiin taasina waa waxaan dhacayni wey waxaan halkan u rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo degaankoogaba inay u difaacdaan ما قبويني انجلش هو السيدي عيسو اتري كرينا بقى قوك الله سري ما انتنا قصة مدي وي ادنسي قوم قوستي ما انتنا قصة مدي وي ادنسي قوم قوستي مقومي سقوقا قبره سلوقضي مقومي سقوقا قبره سلوقضي يا رقي
daba jigjigari qabogay herarqi ma wayliyo quruxdeeda diri daba jigjigari qabogay qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ay yulmu subari salgira sutiyo salawat bukhari shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan, dib uga joogsan maayaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan, inaad u isku diyaarisaan, inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib maaha, ictiraaf baa lagu bedelanayo. Ethoobiya waa waddanan jaarnahay wey. Ethoobiya haddii ay iyadu rabto inay la dhiilgarayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa, sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka Turkiga lagu wada hadlo. Laakiin muusa wax saxiixaya, m o u saxiixaya, horgalayaal baa soo kaxaysanaya, cid baan wataa. Dhul aan laga rabin Ethoobiya inay timaado maaha, dhul aan laga rabin Ethoobiya inay timaado maaha. Ethoobiya waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye, sidee wa xasan sheekh maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan kara. Waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa. Laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo muuse wuxuu ku naanacnoolayaa u leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa, dhulka waan kiraynayaa. War haddaad kiraynaa saddex hakaad kiraynaysaa wey, isweydiinta dalka kirata waalkii wey, halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkee. Wata maanta ilaa xataa israa'iil bay maraysaa meeshu, maanta ilaa israa'iil bay maraysaa inay mataqaana laydhaha israa'iil ay noo soo gurmo. Halkaasaa marannaa, yacni muslim in laga ordo oo gaalo loo ordo. Halkaasina ummadda soomaaliyeed way arkaysaa waxa weeyaan, dhulkanna waa lagu dhimanayaa. Soomaali baa ku dhimanaysaa, reer awdal baa ku dhimanaya dhulkan. In ayar layska soo dego axmed gurey dadkiisii baa dhulkan degan. Nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha muuse horgalayaashan buu mataqaanaa iyuu wax ka qortaa malaynayaa. Wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin. Reer awdal fariin bay kusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ay soo dhoweynayeen. Fariintaasi waxay ahayd waa laga nacay gobolkan, calanka waa laga nacay. Not only you, adigu laga nacay keliya maaha, maamulka iyo cidda sheegataba, walaa xisbi walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira. Reer awdal ma ogola, baaquuguna way ku caddeeyeen, hadal bay ku caddeeyeen, mudaharaad bay ku caddeeyeen, yacni si walba way ula hadleen. Laakiin muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awr rartay, waddaad dameer raratana waxa weeyaan dee adaa ku dhib qaba. Muuse waxaan leeyahay, iyo kuwa la midkaaba adaa ku dhib qaba. Reer awdal waxaan leeyahay, muuse iyo ciro iyo faysal inima kala sakeeyaan, dameer iyo labadiisii daan weeyi. marka dadka reer awdal waxaan leeyahay, u diyaar garooba, yaynaan mataqaanaa ka labalabaynin difaaca dalkeenna, yaynaan ka labalabaynin isbarbartaaga maxaan ku dhaa maamulkeenna, yaynaan ka labalabaynin
inaynu mataqaana cid kale ka doorbidno waxaynu leenahay nin degaankeennii iibinayo arkanno nin dhulkeennii xaraashan arkanno nin dekedaheennii xidhayan arkanno saddex iyo soddon sannood baan qalab ku fadhinay meeshaasi saddex iyo soddon sano waxaan meesha ku fadhinay waxay ahayd qalab bay ahayd saddex iyo soddon sannadood meesha waxay aynu ku joognay waxay ahayd qalad baan leenahay waayo haddayna qalad ahayn wax baynu ka baran lahayn dariiq baa laynoo samayn lahaa eeribodaa laynoo dhisi lahaa dekadaa la dhisi lahaa intaa midna kuma hayno arrimaha bulshada waxaynu ku hayna maa waxa inagu qabsannay maahee wax kaloo meesha ka qabsoobay ma jirto rag baa ku doodo idhahda xamar maxay inoo qabatay xamar dowlad soomaaliyeed oo cadaalada oo ummadda soomaal u siman tahay bay ka mid ahayn oo hadday ciidan noqoto aan lagu odhanay ree hebel baa tahay adigu bannaanka joog laakiin maanta halkan waxaa laisleeyahay ree hebel baa tahay bannaanka joog waad ogeydeen in badan mesha taliska hargeysa ee ciidamada in rag badan aragta saraakiil ka cabana soo leh waa lana takooray xildhibaanka u dambeeyey baa daraadkaadii lahaa waa lay takooray waxaa laygu takooray oo layleeyahay waa lay hanjaba maalin walba maxaa loogu hanjabayaa waa la isweydiiyo ninka xildhibaanka maxaa loogu hanjabayaa ka sargaalkaa maxaa loogu hanjabayaa imise sargaal baa reer awdal laga dilay reer awdal imise sargaal baa beenbeen lagu dilay oyna ogeyn waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxa weeye waxaa lala dagaalamayaa shacabka reer awdal iyo degaankooga lala dagaalamayaa aqbali mayno yeeli mayno waa ka sidaa ka hadlayeen mataqaana cuqaashii qaar ka hadlayeen waxayna ku hadleen in meeshii degaankii etoobiyaan loo wado oo la horkacayo etoobiya digniin baan ka noqon jirannaa etoobiya waxaan leenahay dal jaar baynu nahay jaar baynu nahay jaarnimadu ha idin deeqdo walaa muusaan dhulku siin karin walaa cid kalaan ku dhulku siin karin dhul lama bixiyo walaa kiraan la ogolayn walaa taakaan la ogolayn laakiin etoobiya waa dalan jaar nahay dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin waxaannu ka rabnaa nabad inaan kula noolaanno laakiin haddii nabadda la diido dee wixii yimaadaa waa iyaga ka mas-uula muuse ma dammaano qaadi karo etoobiya inuu keeno cid dammaano qaadi karta etoobiya inay keentana ma jirto taa nin walba ha ku xisaabtamo nin walowba taa ku xisaabtan laakiin ha ku xisaabtamina in been iyo brobogande lagu keeno dadka lagu keeno lagu soo kiciyo shacabka etoobiyana in been loo sheega maaha oo la yidhaha dhul baa lana siinayaa etoobiya dal ma wadaagno xuduud baynu wadaagnaa laakiin bad aynu meela ka wadaagnaa ma jirto hadday etoobiya bad doonayso eritriya ha tagto dee eritriya lahaan jirtay hadda ka hor eritriya ha tagto maxay su eritriya u tegi weyday eritriya maxay u tegi weyday meelba meeshan waxaasana meel bannaan tahay waxaa laga yaabaa inay etoobiyaanka loo geliyo in dhul bannaan baa la helay la yidhaahdo waa dhulkani dhulkii axmed guri ku noolaan jiray weeye dhulkii hilibka qayrinka lagu baray weeye etoobiyaanka lagu baray weeye dagaal maanta haddaad diyaar u tihiinna soo raaca muuse haddii kale jaarnimadu hayna deeqdo etoobiya oo waddanka aan jaarka nahay laakiin bad jaar kuma nihin haddii xataa kililka soomaalidu ay yidhaahdaan waxaan rabnaa badda inaan access u yeelanno siyaasad access ugu yeelan karaan waa arrin kale oo laga hadli karo laakiin etoobiyaan baan waddankan access badda u yeelanaya oo muusa access u siinaya bad siinaya oo afar boqol oo kilomitir iyo saddex boqol oo kilomitir baa dhulaa siinaya waxaasi caqliga ma gasho nin elateriyana ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yidhi bal haddii aad tidhaahdo maxaan ku dhahdaayay adaad gurigaagu buul leeyahay ood caruurtaaduna laba caruur ay tahay ninka jaarkaaguna uu labiyo toban caruura leeyahay oo bilaa buul yahay uu ku yidhaahdo waxaan rabaa caruurta qaar inay badday meesha buulkaa kula dabaashaan bal ka waran buulkaaga qayb iga sii hadduu kulaa ka waran ciidanka ku dabaashaan waxaasi ma shaqayso yidhi waxaasi ma shaqayso xeer shaqeeyana maa waxaasi marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hogtoobin muuse muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan degaankeenna inay cid siiyaan yeeli mayno aqbali mayno ogolaan mayno dagaalna ha loo diyaar garoobo dhanka waxaan leenahay afhayeenka dhadhaaq maamul goboleedka awdal state shalay waa ka hadlay baaq buu idiin soo diray uu shacabka u diray baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto ummadda reer awdal waa inay u diyaar garowdo inay dalkayga difaacato cid u difaacaysaa kale ma jirto soomaali markay ku aragto adigoo waxaaga wata waa lagu gargaari waa lagu barbar istaagi
لكن عيد كله أوكل جرجال سامتشرتو هذي أنا أذيكوا ديار هين مركب واحد لنا هاي إسكو صباحي رير أوضل يا محمد غيب لوجسوا دويجي وعوها على ما ذي جوا وينا يصير نكى جوا وينا أودر يا دويدا وحوسك أنا أودر إمام مركب هرجيسة وإلا نعيق قبل كلاجنا نعي M O U إلا تاجر سنين أيال بورش لقوا عديجي سيدا درات دو حلاه أمضى رير أوضل هاي استياري سو وعلى يدي إن تاوس نلا أقل قشة تلناو إركيا تاوس نلا أقل قشة ولا تلناو إركيا وعويان تاني ما أنت واحد كسر عطاه أو كسر عن كريسا إن أنا ديار قرروا إن نقرطا ديار مركان نقرنا وحلو بهني هاي والهلية لكن أذن ديار هين يان عتكلو كسوقلين يان موسى كسوقلين يان عتكلو كسوقلين أوضل واحد ليه هاي شعب كذا ميد نقطة waxaan leeyahay u diyaar garooba waxaan leeyahay maxaan ku raaday dareenka isgaarsiya dabka in la qaato weeye li halkaad ku joogtaan dagaalabta koogaada la dagaalabta koogaada muuse iyo waxa wataa waa soo socdaan muuse iyo waxa uu socdaa waa soo socdaan hal la diyaar garoobo hal la is diyaariyo hal maxaan ku raaday hal urursado nin walba waxa ka dhulka ka yaala هدو باورانتا لأي مشيغين نكي أطاميكو وحا ويا نوكاو ويا كيا لانو وحاقا أرورسو وعاكلو كان ربا إنا نقدرو شعب ترياو دل داقالاها قبل كا إيه بتقانا رقا كا رقا حورتا دا كوها إستا وحا كاميدا إنا وصعيبا كاميدا كيبل كيسا كاميدا وحالي هاي ونقا كرباقا يا إنا كيبل كالا چرو كيبل كاسي وإن لا چرو بانو يا لشعب اللو بحيني waayo nin cadawgaaga inaad waliba ma taqaan lacag wax taqaan business ku dhaxmarsado waa haaran kale weey keebilkiisaasi waa in la jaro weey waa in la jaro weey rag badan ba gobolka laga xiri doona dhaqaalis laga xiri doona rag badan ba business kooga la xiri doona rag badan ba hawlo badan laga qaban doona shaqo laga qaban doona dhayrta waxaan leeyahay ku baraaruga cidda cadawga idinku ah ee deegaanka ka shaqaysa deegaanka ka shaqaysanaysa عيد عاد وكو عدد خريج دولكاني إيه هذا نكشة قيسان سوا دركتين وانا نركيسان نين إلا دين تلمامي مايو ما أنت رجع بده هجوع الله لا يا لا دين تلمامي مايو ماشة دقارة كليسان لا دين تلمامي مايو ماشة الحكي كليسان لا دين تلمامي مايو ماشة أظهوله نيو بكيف شن سان دناها أمضى رئة أو ظلمها كيف من لسان لا دين تلمامي مايو ما أنت مركان نين والبا وحن ليه وديار جرو وديار جرو رحلة طويلة لأجل الحرية دول كينو إيب ماها دكدينو إيب ماها دقان كينو إيب ماها عيد آن دقان كأودلانا ما سوغلي كرتو دول كوا دول صومالي يدوي ماها دول عيدها دلقاها لماها أوضل وحي كمتهاي سيدير يتوكي قبل صوماليا وقبل كترسن ومدى صومالي يدوي وحو كترسن يهي فضلالك صوماليا ما الماها سوسع دانا والاقو دواق دونا sida filano waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yiraahdo wax ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya 37 sanoad ka bacdi oo maamulka Hargeysa la yiraahdo oo gacanta ugu jiray bilo gudahood isku bedeli doona ayaamu isku bedeli isku bedeli doona marka dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga sameysato ee deegaankaaga mataqanaado madaxbanaanaato ee cashuurtaada qaadato ee nidaamkaaga sameysato aqoon resource yaala ayaa Soomaali oo dhan ku filan gobolkani haday noqoto human resource iyo haday noqoto resource ka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duugan ku jira gobol ku jira maanta shakhsiyaad baa gurta maanta oo maala oo riyaad la inay ogeyn heela awdal anigu waa horo sheegay 2008 dii baan arkay in maxaan ku leeyahay gobolka awdal loo iibinayo 22 meter rag dhan oo xildhibaana haban arkay oo yar ma taqaana yiri 22 meter baan ka iibinaynaa dad baan macbaadada ka qodanaya raga qodanay reer Hargeysaad bay haayaan waa 2008 ila maanta bal ka warama ila maanta ay socotaa tii ka warama dabal ay ka warama until now bay tii socotaa wali way sii balaaratay maanta marka way yareed ba marka xitaa dahab iyo waxaasi ma jirin oo hawshaasi way yareed laakiin waxa socday markaasi in marol ba la qodan jiray macnaanta ugu qaar sawirka la wadaa marol ba laakiin maanta maxaa la wadaa gool ba la wadaa maanta odan kastaa in nin walow xitaa baadiyaha joogaba uu saacad la wato marka waxaan leeyahay resource-kii reer awdal baasta loo qodorayaa shakhsiyaad baan ka faa'iideysanaya
hub baa lagu soo siisanayaa, ciidan baa lagu dhisanayaa, waa lagugu soconayaa. Marka ummadda ree awdal waxaan leeyahay, haddaynaan baraarugin, haddaynaan mataqaanaa dhinac uga soo wada jeesan, haddaynaan hawsheenna qabsanin, cid inoo qabanaysaa ma jirto, cid inoo qabanaysaa ma jirto. Wataa maanta aad arkasaan in Hargeysa ay fadhiisan laadahay, ay ka fadhiisan laadahay inay keento Itoobiyaan. Sabab bay u keenaysaa Itoobiyaana keento, sabab bay rabtaa Itoobiya inay u keento, ay u rabtaa Hargeysa u rabtaa. Waxay rabtaa resourceka gobolka ku jira iyo dadkiisaba in la dominate gareeyo. Number one, dadka iyo dhulkaba in la dominate gareeyo la rabaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo xero ciidan laga dhigto, in laga dhigto meel resourceka lagala baxo, resourceka meel lagala baxo ayaa la rabaa. Hadday maanta Itoobiya soo degaan, degaankaa soo degaan oo 300 kilomitir ilaa ka guura, waa waxaan ku dhahaa basbas laga dhigo, xero ciidan dhul ciidan laga dhigo, suun ciidan laga dhigo, oo badda saa laga dhigo, khayraadka badda ku jira la baxaso, khayraadka beriga ku jira la baxayaan ayaa ka warhaya. Nobody ummaddu seena u noolaysa markaasi, ummaddu sidee u noolaanaysaa bal amxaar iyo gumaysigiisa balada ka warama. Nin reer awdal maanta de amxaaro looga warrami maayo, reer awdal amxaaro looga warrami maayo. Marka waxaan leeyahay Itoobiya halkeega ku ekaato, degaankeega ku ekaato, gobolkana waa la xoreynayaa, waa laga xoreynayaa sanam iyo wixii la halmaano waa laga xoreynayaa. Sidaa laascanood awgooday u go'aysaa, dhul soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haddii Itoobiyaanku rabaan inay cid la dhiilgarayaanna, ummadda soomaaliyeed ee shacabka reer awdal bay kala dhiilgarayn karaan, waxay kala hadli karaan. Laakiin dhul laysa siinayaa ma jiro, dhul bilaash lagu siinayaa ma jiro, dhul laysku siinayaa bad laysa siinayaa ma jirto. Itoobiya waxaan leenahay candhuubta dibu liq, iminkaba waa la kuu sheegaynaa, waan kuu digaynaa. Nimaan kuu digin baa la yidhi, nimaan kuu digin kuma dilin baa la yidhi. Waanu kuu diganaa dowladda Itoobiya, waanu diganaa, waxaan u sheeganaa inay ka laabtaan waxaa meesha lagu laqlaaqay. Muuse wakiil kama aha reer awdal, muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto. Maamul la yidhaaha Somaliland oo jiraana ma jiro, doesn't exist. Marka waxaan jirin in maanta la yidhaaha wuu jiraa, ma shaqaynayso, cidna ogolaanmayso. Shacabka reer awdal waxaan leeyahay dhalinyar iyo waayeelba waxaan leeyahay isgaarsiiya, isgaarsiiya inaad ummaddeennan aynu ku baraarujinno inay dhulkiina difaacno. Maanta intaasaan usoo galay waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu, waa gacantiina. Muuse waxaan leenahay waa galbaday. Marka nin galbadayna dee hadal male, nin galbaday ka hadal male, nin galbaday ka hadal male. Maanta Muuse waa galbaday, taliskiisina waa dumay, ummadda reer awdalna way arkaysaa. Awdal saasay u siday Somaliland way dhigtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed calanka reer awdal ayaa ka taagan deegaanka, wax kale oo lagu arki karaa ma jirto. Ummadda reer awdal waa Soomaali, hadday silicyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kale ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leenahay guul iyo gobonimo. Ummadda reer awdal, ummadda Soomaaliyeed baaqaan u dirayo dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta xaal kalku marayo. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay, inteeda badan saaran tahay, waa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda difaaca ummadda Soomaaliyeed, dadkeega, dhulkeega, xuduudaheega, bad iyo cir, dhammaan waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Reer awdal waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka Soomaalida. Meel kasta oo dhulka Soomaalida mataqaanaa lagu soo duulo waa in la difaaco weeye. Muuse waxa u wadaa sii socon mayso inta isgaarsiinta Soomaaliyeed
شعب كريم هذا مرواد وحلي هاي هلو ديار قروبو أرين تاني ماها وح كو إكان يا متقانا يي إن وح يركو إكان يا ماها وح ميل كو إكان يا ماها وح إن إدقار يا متقانا لغو لغو أفصان يا ماها وما عام وي وحني وح عام يلي دونو جيس كافريكا ودن بوح كبدل يا ساد رادد وما باهنين مانتا إن ويسبدل كنو عاصو الله سمعي أولا إلا دول كينا لغان ديغو دولان جرين مركا نين والبا أكو حساب تاوا دحالكا أووغين إن مانتا ديال كو بحينو oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buurama ka dhay wuxuu yiri buurama reer awdo ragii ugu xooga waaweynaa ugu aqoonyahay salaama saxiixa ku jiray oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdo la tashanaynin ee deegaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya ee kule waxba laga weydiin maayo annaga saxiixna waxu saxiixaya waxba kama jiraan baa leenahay reer awdo loo horgala rabaa inuu saxiixina gacantiina ku saxiixo rabaa reer awdalow saxiix been aaliya la rabaa inuu horgala muuse ugu saxiixo dhaado anaan ka wakiila reer awdal waxaan ognahay nin horgala ahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna u saxiixo u saxiixi karin maxamed abay baa soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen watilaahayn waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog bal degaankeeni oo la bixinay anaan ka waraba ma wakiil buu naga noqonaya qofka reer masa u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya deegaanka reer awdal la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku dareen baa laga diiday maxay markaa gobol dhan bixitaankiisa se u saxeyn karaan ninkan awoodaan lahayn ee 3 milyan oo saxeyn laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxeyn karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanoo taageerno waxa weeyaan dhulkeenna inuu badbaadayaa deegaankeennana wuxuu noqonayaa jannu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto deegaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidda doonta ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa wax ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka hayn ummadeena bixiso mana bixin karaan marka intaasaan kusoo koobayaa maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed bay guuliyo gobonimo way bilaabantay maantana qisadi miday way atasigu ma quste maantana qisadi miday way atasigu ma quste magumay siqooqa qabrigiisi loo qoday magumay siqooqa qabrigiisi loo qoday yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ana iskale qabri dare ay yulmu wasubari talgira tuti salawat qari ಅಶಾಸ್ಮದಲ ಉಡಿಗೈ ಮಗಳ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا في وعنا ونعكسن داود يا الملك سواء نجد داود إنسان هل كني وقلب تي في وبرشان وعقرين تاري ما سياسة الديمقراطية دا سنان تي عدالة دا إرسو جزء من جنة يوم دس سوماليا الملك سواء كنوا شيء ما أنت وحنكو سوق هذانا نا إن إذا ماذا مامل كهرجيسة وتهريب كوا دا إذا ماذا إثيوبيا إن يمدين قام ملك ميدا دك ماذا لوك هيا waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiinba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoodi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal awdal waxa uu xuduud leeyahay degmada berbera laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo hargeysa iyo gabiley een waxa jira ambassadorka maamulka hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay gobolka awdal ama degmada lugaya ay la leedahay maxan ku raaday maroodi jeex ay la leedahay xad la leedahay een horan oo maysan dhicin dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka hadda maanta la helay maaha dulkani waa dul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen ee xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolaha intaba waa la garanaya laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo Ceel Sheekh oo la yiraahdo Bulaxaar in la yiraahdo waxa ka tirsan yihiin maxaan ku raadayay ee Hargeysa ka tirsan yihiin taasina waa waxan dhacayni wey waxaan halkan uga rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo deegaankoogaba inay u difaacdaan sama qabwaynay ingiris wasiday ay soo utarin jirayna baqaqo kalon turayay
donkigu ma quutee maantana qisa timidey waya donkigu ma quutee magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobayd yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobayd qabri daare ana iskale qabri daare ana iskale qabri daare ana iskale qabri daare ana iskale ay yulmo subari talge na sutiyo salawat khari shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan, dib uga joogsan maayaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan, inaad isku diyaarisaan, inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal. Awdal maaha iib, maaha ictiraaf baa lagu bedelanayo. Ethiopia waa waddan jaarnahay wey. Ethiopia haddii ay iyadu rabto inay la dhiilgarayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa, sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka Turkiga lagu wada hadlo. Laakiin Muusa wax saxiixaya, m o u saxiixaya, horgalayaal baa soo kaxaysanaya, cid baa wataa dhul aan laga rabin Ethiopia inay timaado maaha, dhul aan laga rabin Ethiopia inay timaado maaha. Ethiopia waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye, sidee waxaase Sheekh Maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan karaa. Waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa. Laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo Muuse wuxuu ku nacnoolayaa uu leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa, dhulka waan kiraynayaa, war haddaad kiraynaysa haddii xaggeed kiraynaysaa wey, isweydiin dalka kirata waalkii wey, halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkii wata. Maanta ilaa xataa Israa'iil bay maraysaa meeshu, maanta ilaa Israa'iil bay maraysaa inay mataqaana laydhaa Israa'iil inay noo soo gurmo, halkaasaa marannaa. Yacni Muslim in laga ordo oo gaalo loo ordo, halkaasina ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa waxa weeyaan dhulkanna waa lagu dhimanayaa. Soomaali baa ku dhimanaysa, reer awdal baa ku dhimanaya dhulkan. In ayar layska soo dego Axmed Gurey dadkiisii baa dhulkan degan, nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha Muuse horgalayaashan buu mataqaanaa iyo wax ka qortaal malaynayaa. Wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin. Reer awdal fariin bay kusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ay soo dhaweynayeen. Fariintaasi waxay ahayd waa laga nacay gobolkan, calanka waa laga nacay, not only you, adigu laga nacay keliya maaha, maamulka iyo cidda sheegataba, walaa xisbi walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira. Reer awdal ma ogola, baaquuguna way ku caddeeyeen, hadal bay ku caddeeyeen, mudaharaad bay ku caddeeyeen, yacni si walba way ula hadleen. Laakiin Muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awr rartay, waddaad dameer raratana waxa weeyaan diyaadaha ku dhib qaba
موسى وحن ليه هاي يكو الله متكابا هذا كله بقبا ريا هذا الله وحن ليه هاي إن موسى يعرو يفايسل إني ما كلا سكيان تمير يلا بدي سيدان وي مركا دادك ريا هذا الله وحن ليه ودي الجروبة يينان ما تغنى كلا بالله بين دفاع عدل كينا يينان كلا بالله بين سبب برتاج محمد كلا مامل كينا يينان كلا بالله بين إني إنه ما تغنى عد كلا كدور بدنا وحن ولا نهاي نين دكان كيني يبين يدار كنا نين دول كيني حراشنا أركنا نين دكده كيني حرير أركنا صدحية صد وصنات ما غلط كفرنا مشاسي صدحية صد وصنات وحن مشي كفرنا وحن هاي غلط به صدح إياه صد وصنادات ماشا وحي أينو كتوغني وحي أحايد قلد ما ليح وايو هدين قلد هين محبينو كبران لحين طريق بالا نو سمين لها إيري بودالا نو ديسي لها ديكدالا ديسي لها انتا مدنكو مهين عرماها بلشدا وحي نكو هين مالا وحي إنكو قفصاني ما هي وحكا لوا ماشا كقفصو بي مترتو رقبا كدو دايرا دا حمر محي نو قبطي حمر دولة سوماليات أو عدالة أو مدى سومالوسي waday ciid noqoto aan lagu oranay reehebel baa tahay adigu banaanka joog laakiin maanta halka waxa la isleeyahay reehebel baa tahay banaanka joog wadaw geedan in badan in mashaa taliska hargeysa ciidamada in la rag banay alaabta saraakiil ka caabana soole wala na takooray xildhibaanka u dambeeyay baa tan aad ka dhigay waxa la takooray waxa lagu takooray oo la leeyahay waa la hanjabay maalin walba maxaa lagu hanjabayaa baa la iswaydiyo ninka xildhibaanka maxaa lagu hanjabayaa ka sargaal ka maxaa lagu hanjabayaa imisa sargaal ba reeyo laga dilay reer awdal imisa sargaal ba beembeel lagu dilay oo noogeen waxaas oo dhan waxa ku yimaaday waxa weeyii waxa la la dagaalamaya shacabka reer awdal iyo deegaankooda la la dagaalamaya aqbali mayno yeeli mayno waxa ka shala ka hadlayeen mataqaana cuqaashi qaar ka hadlayeen waxayna ku hadleen in meeshii deegaankii Itoobiya la wado oo la hor kacayo Itoobiya digni baa kala qadirana Ethiopia waxaan leenahay dal jaar baynu nahay jaar baynu nahay jaar nimad u haydin deeqdo wala Muuse dhulka siin karin wala cid kale ku dhulka siin karin dul lama bixiyo wala kiran la bixiyo ogleyn wala taakan la ogleyn laakiin Ethiopia waa dal aan jaar nahay dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin waxaanu ka rabnaa nabad inaan kula noolaano laakiin hadii nabad la diido de wixii yimaada waa iyaga ka mas'uula Muuse ma damaan qaadi karo Itoobiya inuu keeno cid damaan qaadi karta Itoobiya inay keentana ma jirto taani walba ku xisaabtamo ni waroba taa ku xisaabtan laakiin aku xisaabtamina in been iyo propaganda lagu keeno dadka lagu keeno lagu soo kiciyo shacabka Itoobiya inay been loo sheega maaha oo la yiraahdo dulbaala nisinaya Itoobiya dal ma wadaagno xuduud baynu wadaagnaa laakiin bad aan meel ka wadaagna ma jirto haddii Itoobiya badoona soo ila tiriya tagtade ila tiriya la hanji taagta kor ila tiriya ha tagto maxay ila tiriya u tagi weeyday ila tiriya maxay u tagi weeyday meelba meeshan waxa wasana meel banaanta hay waxa laga yabaa in Itoobiyaanka loo galiyo in dhul banaan baa la helay laydaado waa dhul kale dhulki Axmed Guule ku noolaan jiray weey dhulkii hilibka qeyrinka lagu baray weey Itoobiyaanka lagu baray weey dagaal maanta hadaa diyaar u tihiinna soo raaca Muuse hadii kale jaarnimadu hayna deeqdo Itoobiya oo wadanka aan jaarka nahay laakiin bad jaarka ma nihin hadii hata kilka Soomaalidu ay yiraahdaan waxaan rabnaa bad inaan ka soo yeelano siyaasad aan ka soo yeelan karaan waa arrin kale oo laga hadli karo laakiin Itoobiyaan baan wadankan access u bad u yeelanaya oo Muuse access u siinaya bad siinaya oo 400 kilometir iyo 300 kilometir baa dhul aan siinaya waxaasi aqaliga ma gasho nin ila tiriyana ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yiri bal hadii aad tiraado maxaan ku raadayay aadad gurigaagu buu leeyahay oo caruurtaaduna laba caruur ay tahay ee ninka jaarkaagu uu 12 caruur leeyahay oo bilaa buul yahay oo ku yiraahdo waxaan rabaa caruurta qaar inay baday gulo meesha buulka kula dabaashaan bal ka waran buulkaaga qaybiga si aad u kula ka waran ciil ku dabaashaan waxaas ma shaqeyso wiil waxaas ma shaqeyso xeer shaqeeyana ma waxaas marka ummada reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hoogtoobin Muuse Muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan deegaankeena inay cid siiyaan yeeli mayno aqbali mayno ogolaan mayno dagaalna loo diyaar garoobo dhanka waxaan leenahay afayeenka dhareeqba magobadka wada state shalay wuu ka hadlay
baaq buu idiin soo diray oo shacabka u diray. Baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto, baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto. Ummadda reer awdal waa inay u diyaargarowdo inay dalkayga difaacato. Cid u difaacasaa kale ma jirto. Soomaali markay ku aragto adigoo waxaaga wata waa lagu gargaari, waa lagu barbarstaagi. Laakiin cid kale oo ku gargaarasaa ma jirto haddii aanan adigu diyaar ahayn. Marka waxaan leenahay isku soo baxii reer awdal ee maxamed ayib lagu soo dhaweeyey waxa uu ahaa calaamadihii ugu waaweynaa iyo signalkii ugu weynaa u diray adduunyada. Waxa uu signal u diray maamulka Hargeysa oo in la nacay gobolka laga nacay, MOU-na in la taageersanayn ayaa boorasha lagu caddeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer awdal ha isdiyaariso. Waxaa la yidhi taws nin la ogolgasha toolna wuu irkiyaa, taws nin la ogolgasha bale toolna wuu irkiyaa. Waxa weeyaan tani maanta waxay ku socotaa oo ku socon karaysaa inaan u diyaar garowno innagu horta. Diyaar markaan noqonno wixii loo baahan yahay waa la helayaa. Laakiin adoon diyaar ahayn yaan cid kale kusoo gelin, yaan Muuse kusoo gelin, yaan cid kale kusoo gelin. Awdal waxaan leeyahay shacabkeeda mid noqda, waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaan leeyahay maxaan ku raday dareenka isgaarsiiya dabka in la qaato weeye. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, la dagaal laabta ka ogaada. Muuse iyo waxa uu wataa waa soo socdaan, Muuse iyo waxa uu wataa waa soo socdaan. Ha la diyaar garoobo, ha la isdiyaariyo, ha la maxaan ku raday ha la urursado. Nin walooba waxaa kaa dhulka kaa yaala, hadhow baa odhanta layma sheegin. Ninkii haddaba iminka wax u yaa dhulkaagu ka yaalaanow waxaaga urursa. Waxaa kaloo kan rabaa inaan uga diro shacabka reer awdal dhaqaalaha gobolka iyo mataqaanaa ragga ragga xuurtada ku haysta waxaa ka mid a inaa usciid baa ka mid a kaybilkiisa ka mid a. Waxaan leeyahay odhankan ka baaqayaa inay kaybilkaa la jaro. Kaybilkaasi waa in la jaro baan shacabka looga baahan yahay. Waayo nin cadowgaaga ah inaad weliba mataqaanaa lacag mataqaanaa business ku dhex marsado waa xaaraan kale weey. Kaybilkiisaasi waa in la jaro weey, waa in la jaro weey. Rag badan baa gobolka laga xidhi doonaa, dhaqaaliisa laga xidhi doonaa. Rag badan baa businesskooga la xidhi doonaa. Rag badan baa howlo badan laga qaban doonaa, shaqo laga qaban doonaa. Dhayarta waxaan leeyahay ku baraaruga cidda cadowga idinku ah ee degaanka ka shaqeysa, degaanka ka shaqeysanaysa. Cidda cadowga ku ah dadka iyo dhulkani ee haddana ka shaqeysanaysa waad aragteen, waanaad arkaysaan. Nin laydiin tilmaami maayo maanta ragga gudaha joogaan la hadlayaa, laydiin tilmaami maayo meeshaad dhaqaale ka helaysaan, laydiin tilmaami maayo meeshaad wax ka helaysaan, laydiin tilmaami maayo meesha aad hawlihiina iyo ka fushanaysaan, danaha ummadda reer awdal meelaha aad ka fulinaysaan, laydiin tilmaami maayo maanta. Marka nin walba waxaan leeyahay u diyaar garow, u diyaar garow rixla tutawiila liajil xoriya. Dhulkeennu iib maaha, dekeddeennu iib maaha, degaankeennu iib maaha. Cid aan degaanka u dhalana ma soo geli karto. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed wey, maaha dhul cidda hadda laga helay maaha. Awdal waxay ka mid tahay 18 gobol ee Soomaaliya. Waa gobol ka tirsan ummadda Soomaaliyeed wey, waxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa, sidaan filanno waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya. 37 sannadood ka bacdi oo maamulka Hargeysa la yidhaahdo uu gacanta ugu jiray, bilo gudaheed busku dhulku isku bedeli doonaa, ayaamu isku bedeli, dhulku isku bedeli doonaa. Markaad dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga samaysato ee degaankaaga mataqaanaad u madax banaanaato, eed cashuurtaada qaadato, ee nidaamkaaga samaysato, aqoon resourceka yaalla ayaa Soomaali oo dhan ku filan maari gobolkani. Hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto resourceka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duwan ku jira gobol ku jira. Maantana shakhsiyaad baa gurta, shakhsiyaad baa gurta maantana oo maala oo reer awdal inay ogeyn. Reer awdal anigu waa hore u sheegay 2008 baan arkay in maxaan kula gobolka awdal loo iibinayo 2 mitir. Rag dhan oo xildhibaana habaan arkay oo mataqaanaa yidhi 2 mitir baan ka iibinaynaa, dad baa macdan ka qodanaya. Ragga qodanayay reer Hargeysa bay ahaayeen. Waa 2008 ilaa maanta bal ka warrama, ilaa maantay socotaa tiya ka warrama, hadda bal ka warrama. Until now bay tii socotaa, weli waa sii ballaaratay. Maanta markaa way yarayd ba
مركز حتى ذهبي وحاسي مجنونه خوش حاسي ويرين لكن واحد السعودي مركزي إيه مرال بلا قدرتي معناته هو قال سرك هذا وذي مرال به لكن ما أنت محل وذا جول بلا وذا ما أنت هذا كسر إني والله حتى بهذه الشغلة وساعد الوتو مركز واحد اللي هي ريسوس كذا أو ضل بس الله قدر يا شخصيات بان كفايدة سنة يا هو بلا قصص سنة يا عيدا بلا قدر سنة يا والله قدر سنة يا مركز ومضى رأي أو ضل waxaan leeyahay hadaynaan baraarugin hadaynaan mataqaana dhinac ugu soo wada jeesan hadaynaan hawsheena qabsanin cid ino qabana sama jirto cid ino qabana sama jirto wata maanta aad arkaan in hargeysa ay fariisan laadahay ay ka fariisan laadahay inay keentay Itoobiyaan sabab ay u keenaysaa Itoobiyaan keento sabab bay rabtaa Itoobiya inay u keento ay u rabtaa hargeysa u rabtaa waxay rabtaa resource gobolka ku jira iyo dadkiisaba in la dominate gareeyo number 1 dadka iyo dhulkaba in la dominate gareeyo la rabaa waxa la rabaa in laga dhigo xara ciidan laga dhigto in laga dhigto meel resource laga baxo resource meel laga baxo ayaa la rabaa haddii maanta Itoobiya soo degan deganka soo degan oo 300 km la ka guura waa waxaan ku raa bas laga dhigo xara ciidan laga dhigo suun ciidan laga dhigo oo bada saal laga dhigo khayraadka bada ku jira la baxso khayraadka bariga ku jira la baxayaan ayaa ka warhaya nobody ummadu seen noo dhawaas markaasi ummadu seen noo nolanaysa bal amhaar iyo gumaysigiisa bal ka waraba nin reer awdal maanta amhaar looga warhay maayo reer awdal amhaaro looga warhay maayo marka waxaan leeyahay Itoobiya halkeega ku ekaato deegaankeega ku ekaato gobolkana waa la xoreynaya waa laga xoreynaya sanab iyo wixii la halmaano waa laga xoreynaya sida la saanood oo go'day oo go'aysa dhul Soomaaliyeed bay ka mid tahay hadii Itoobiyaan ku rawaan inay cid la dhil galayaan ummada Soomaaliyeed ee shacabka reer awdal bay kala dhil galayn karaan waxa kala hadli karaan laakiin dhul la saasiinaya ma jiro dhul bilaash lagu saasiinaya ma jiro dhul la isku saasiinaya badla saasiinaya ma jirto Itoobiya waxa leenahay candhuubta dibuliq emika waa wala ku sheegaynaa waan ku digaynaa nimaan ku digin baalari nimaan ku digin kuma dirin baalari waanu ku diganaa dawladda Itoobiya waxaanu u diganaa waxaanu u sheegaynaa inay ka laabtaan waxa meesha lagu laqlaaqay Muuse wakiil kama aha reer awdal Muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto maamul laa Soomaaliland oo jiraana ma jiro doesn't exist marka waxaan jirin in maanta la ilaahu jiraa ma shaqeynayso cidna ogolaanayso shacabka reer awdal waxaan leeyahay dhalinyaro iyo waayeel baan leeyahay isgaarsiya inaad ummadeenan aynu ku baraarujino inaan dhulkiina difaacno maanta intaas aan soo galay waxaan leeyahay guul iyo gobonimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu waa gacantina ku jirta waxa leenahay waa galbaday marka nin galbadayna de hadal male nin galbaday ka hadal male nin galbaday ka hadal male maanta Muuse waa galbaday taliskiisina waa dumay ummada reer awdal way arkaysa awdal asaasay u siday Somaliland way dhigtay maanta ummada Soomaaliyeed calanka reer awdal ayaa ka taagan deegaanka wax kale oo lagu arki karaa ma jirto ummada reer awdal waa Soomaali haday siliciye dib gaadho sareeda haday ku waarto Soomaaliya Soomaali baale cid kale ma jirto Soomaaliya Soomaali baale leenahay guuliyo gobnimo ummada reer awdal ummada Soomaaliyeed baa qaanu dirayo dawladda faraga Soomaaliyeena waxa leeyahay wadarkii saarmaanta xaal qalku marayo cidda mas'uuliyadda ay saaran tahay inteeda badal saaran tahay waa dawladda faraga Soomaaliya xildhibaanada maxaa ku raadaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ayay saaran tahay mas'uuliyadda difaaca ummada Soomaaliyeed dadkeega dhulkeega xuduudaheega bad iyo cir dhamaan
waxay saaran tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Hareeraha awdal waa ummad Soomaaliyeed waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka Soomaalida. Meel kasta oo dhulka Soomaalida mataqaana lagu soo duulo waa in la difaaco weey. Muuse waxa uu wadaa sii socon mayso inta ay isgaarsiin Soomaaliyeed. Shacabkana awdal marwaad waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. arrintani maaha wax ku ekaanaya mataqaanayay wax yar ku ekaanaya maaha wax meel ku ekaanaya maaha wax cid gaaray mataqaanaa lagu qabsanaya maaha waa ummad caam wey waxani waa wax caam yeeli doono geeska africa oo dhan buu wax ka bedelaya sidaa daraaddeed uma baahnin maanta inaynu isbeddel noocaasoo la sameeyo oo laydhaha dhulkeenna laga dhigo dhul aan jirin marka nin walba ha ku xisaabtamo dhaxalka awoogeen inaynu maanta dhayal ku bixinno oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buu rabakaa dee wuxuu yidhi buurama reer awdal ragii ugu xooga waaweynaa ugu aqooyaan salaada saxiixa ku jira oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdal la tashanaynin ee deegaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya ee kule waxba lagii weydiin maayo annaga saxiixna waxu saxiixaya waxba kama jiraan baa leenahay reer awdalow horgalaa raba inuu saxiixina gacantiina ku saxiixo rabaa reer awdalow saxiix been aaliyaa la rabaa inuu horgala muuse ugu saxiixo yidhahdo anaan ka wakiilo reer awdal waxaan ognahay nin horgala ahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna usaxiixo u saxiixi karin maxamed abay baa soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen waa tidhaahdeen waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog bal degaankeeni oo la bixinaya anaan ka warraba ma wakiil buu naga noqonaya qofka reer u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya deegaanka reer awdal oo la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku dareen baa laga diiday maxay markaa gobol dhan bixitaankiisa se u saxiixi karaan ninkaan awoodaan lahayn ee 3 milyan u saxiixay laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxiixi karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanno taageerno waxa weeyaan dhulkeennana uu badbaadayaa degaankeennana wuxuu noqonayaa jan uu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto degaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidda doonto ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa wax ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka ahayn ummadeena bixiso mana bixin karaan marka intaasaan kusoo koobaya maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed bay guuliyo gobonimo way bilaabantay
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتي وعنا ونكسن داود يا الملك سوان دقا داود إنسان هل كاني وقلب تي في وبرشني وعقرين تاري ما سياسة دا الديمقراطية دا سنان تي عدالة دا إرسو قوز من جنة يوم دا صوماليا الملك سوى كنو شاي ما انتا وحنكو سوى قادنا نا إن إذا ما دا مامل كهرقيسة وتهريب كو دا إذا ما دا إثيوبيا إن يمادين قام ملك ميدا ودقم دا لوكهيا waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiin ba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoodi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal awdal waxa uu xuduud leeyahay degmada berbera laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo hargeysa iyo gabiile een waxa jira een baasaboorka maamulka hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay am gobolka awdal ama degmada lugaya ay la leedahay maxaa ku raaday maroodi jeex ay la leedahay een xad la leedahay een oran oo maysan dhicin een dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka hadda mar wada la helay maaha dulkani waa dul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen ee xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolhaaba intaba waa la garanaya laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo ceel sheekh oo la yiraahdo bulaxaar in la yiraahdo waxay ka tirsan yihiin maxaa ku radaayay ee hargeys ka tirsan yihiin taasina waa waxaan dhacayni wey waxaan halkan uga rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku nool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo degaankoogaba inay u difaacdaan Yeah.
كما قب ويني نين joogsan maayaan wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan degaankooga dhalinyarada waxaan leeyahay waxaa laynaga rabaa inaad u diyaar garowdaan inaad isku diyaarisaan inaad aragtaan degaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan degaanka gobolka awdal awdal maaha iib maaha ictiraaf baa lagu bedelanayo etoobiya waa waddanan jaarnahay weye etoobiya haddii ay iyadu rabto inay la dhiil garayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka turkiga lagu wada hadlo laakiin muusa wax saxeexaya m o u saxeexaya horgalayaal baa soo kaxaysanaya cid baan wataa dhul aan laga rabin etoobiya inay timaado maaha dhul aan laga rabin etoobiya inay timaado maaha etoobiya waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye sidee uu xasan sheekh maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan kara waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo muuse wuxuu ku naanacnoolayaa u leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa dhulka waan kiraynayaa war haddaad kiraynaysa dee hakeed kiraynaysaa way isweydiinta halkaa kirata waa halkii weeye halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkee wata maanta ilaa xataa israa'iil bay maraysaa meeshu maanta ilaa israa'iil bay maraysaa inay mataqaana la yidhaaho israa'iil ay noo soo gurmo halkaasaa marannaa yacni muslim in laga ordo oo gaalo loo ordo halkaasina ummadda soomaaliyeed way arkaysaa waxa weeyaan dhulkanna waa lagu dhimanayaa soomaali baa ku dhimanaysaa reer awdal baa ku dhimanaya dhulkan in aayar layska soo dego axmed guray dadkiisii baa dhulkan degan nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha muuse horgalayaashan buu mataqaanaa yuu wax ka qortaa u malaynayaa wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin reer awdal fariin bay kuusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ayuu soo dhoweynayeen fariintaasi waxay ahayd waa lagaa nacay gobolkan calanka waa laga nacay not only you adigu laga nacay keliya maaha maamulka iyo cidda sheegataba walaa xusbi walaa waxa meeshan sistamka meesha ka jira reer awdal ma ogola baa qowguna way ku caddeeyeen
هذا البيكو عديين المظاهرات بيكو عديين يعني سوى البابا ولا هلين لكن موسى إسقى يا وحنا غضي نين دجلا أو رتاي إن وداد دمير رتنا وحوي عندي هذا كرد بقبا موسى وحلي هاي يكو الله متكابا هذا كرد بقبا ريا ود الله وحلي هاي إن موسى يعرو يفايسل إني ما كلا سكيان دمير يلا بدي سيدان وي مركا دادك ريا ود الله وحلي هاي ودي الجروبة yeynaan ma taqaan kala balabaynin difaaca dalkeena yeynaan kala balabaynin isbarbartaaga waxaan ku lahaa maamulkeena yeynaan kala balabaynin inaynu ma taqaan cid kale ka doorbidno waxaanu leenahay nin deegaankeena iibinayo arkano nin dhulkeena xaraashan arkano nin dekedeena xireen arkano saddex iyo soddon sanood baan qalab ku fadhinay meeshaasi saddex iyo soddon sano waxaan meesha ku fadhinay waxay ahayd qalab baahay صدح إياه صد صندود ماشى وحي أي نكتشوغني وحي أحيط قلد ما ليح وحي هدين قلد أحين وحبين نكبر الله أحين طريق بالا نصمين لها إيري بودالا نوردسي لها ديكدالا ديسي لها انتا مدنكو مهين أريمها برشدة وحي نكو هين مالا وحي إنكو قفصني ما هي وحكا لوا ماشى كقفصو بي مجرتو ركبا كدو دويل هذا حمر محي نوقبتي حمر دولة صوماليات وعدالة ومدى صوماليات waday ciidan noqoto aan lagu oranay reehebel baad tahay adigu banaanka joog laakiin maanta halka waxa la isleeyahay reehebel baad tahay banaanka joog waad ogeydeen in badan in marsha taliska hargeysa ee ciidamada in lay rag banaan aragtay saraakiil ka cabana soole walaana takooray xildhibaanka u dambeeyay baad tan aad ka hadlay waa la takooray waxa laygu takooray oo laylayahay waa la hanjabay maalin walba maxaa lagu hanjabayaa baalis weydiyo ninka xildhibaanka maxaa lagu hanjabayaa ka sargaal ka maxaa lagu hanjabiyaa imisa sargaal ba reer awdal laga dilay reer awdal imisa sargaal ba beenbeen lagu dilay oo noogeen waxaas oo dhan waxay ku yimaadeen waxa weeyi waxa lala dagaalamayaa shacabka reer awdal iyo degaankooga lala dagaalamayaa aqbali mayno yeeli mayno waa ka sala ka hadlayeen ma taqaana cuqaashi qaar ka hadlayeen waxayna ku hadleen in meeshii degaankii ethiopia la wado oo la horkacayo ethiopia digni baa kala qadirana ethiopia waxaan leenahay dal jaar baynu nahay jaar baynu nahay jaarnimadu haydin deeqdo walaa muusan dhulku siin karin walaa cid kalaanku dhulku siin karin dul lama bixiyo walaa kiraan la bixin ogolayn walaa bitaakaan la ogolayn laakiin ethiopia waa dalan jaar nahay dadkayga ugu badan ay ku nool yihiin waxaannu ka rabnaa nabad inaan kula noolaanno laakiin haddii nabadda la diido dee wixii yimaadaa waa iyaga ka mas-uula muuse ma damaano qaadi karo ethiopia inuu keeno cid damaano qaadi karta ethiopia inay keentana ma jirto taa nin walba ha ku xisaabtamo nin walooba taa ku xisaabtan laakiin ha ku xisaabtamina in been iyo probogande lagu keeno dadka lagu keeno lagu soo kiciyo shacabka ethiopia inay been loo sheega maaha oo la yidhaha dhul baa lana siinayaa ethiopia dal ma wadaagno xuduud baynu wadaagnaa laakiin bad aynu meela ka wadaagnaa ma jirto hadday ethiopia bad doonayso eritrea ha tagto dee eritrea lahaan jirtay hadda ka hor eritrea ha tagto maxay s eritrea u tegi weyday eritrea maxay u tegi weyday meelba meeshan waxaasa inay meel bannaan tahay waxaa laga yaabaa inay ethiopianka loo geliyo in dhul bannaan baa la helay la yidhaahdo waa dhulkani dhulkii axmed guri ku noolaan jiray weeyi dhulkii hilibka qayrinka lagu baray weeyi ethiopianka lagu baray weeyi dagaal maanta haddaad diyaar u tihiinna soo raaca muuse haddii kale jaarnimadu hayna deeqdo ethiopia oo waddanka aan jaarka nahay laakiin bad jaar kuma nihin haddii xataa kililka soomaalidu ay yidhaahdaan waxaan rabnaa badda inaan isas u yeelanno siyaasad aan isas ugu yeelan karaan waa arrin kale oo laga hadli karo laakiin ethiopian baan waddankan access badda u yeelanaya oo muusa access u siinaya bad siinaya oo 400 kilomitir iyo 300 kilomitir baa dhulaa siinaya waxaasi caqliga ma gasho nin eritreana ayaa waxa uu ku maamaa wuxuu yidhi bal haddii aad tidhaahdo maxaan ku raadaayay adaad gurigaagu buul leeyahay ood caruurtaaduna laba caruur ay tahay ninka jaarkaaguna uu 12 caruuro leeyahay oo bilaa buul yahay uu ku yidhaahdo waxaan rabaa caruurta qaar inay badda gula meesha buulkaa kula dabaashaan bal ka waran buulkaaga qayb iga sii hadduu kulaa ka waran ciidanka ku dabaashaan waxaasi ma shaqayso yidhi waxaasi ma shaqayso xeer shaqeeyana ma waxaasi marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay yaan lagu hoogtoobin muuse
muuse iyo kuwa la midka hayba waxay rabaan deegaankeena inay cid siiyaan yeeli mayno aqbali mayno ogolaan mayno dagaalnaha loo diyaargaroobo dhanka waxaan leenahay afhayeenka dhadhaaqa maamul goboleedka wada state shalay waa ka hadlay baaq buu idiin soo diray oo shacabka u diray baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto baaqaqa soo baxaya ha la dhegaysto ummadda reer awdal waa inay u diyaargarowdo inay dalkayga difaacato cid u difaacasaa kale ma jirto soomaali markay ku aragto adigoo waxaaga wata waa lagu gargaari waa lagu barbar istaagi laakiin cid kale oo kul gargaarasaa ma jirto haddii aanan adigu diyaar ahayn marka waxaan leenahay isku soo baxii reer awdal ee maxamed ayib lagu soo dhaweeyey waxa uu ahaa calaamadihii ugu waaweynaa iyo signalkii ugu weynaa u diray adduunyada waxa uu signal u diray maamulka hargeysa oo in la nacay gobolka laga nacay m o una in la taageersanayn ayaa boorasha lagu caddeeyey sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer awdal ha isdiyaariso waxaa la yidhi taws nin la ogolgasha toolna wuu irkiyaa taws nin la ogolgasha baa leh toolna wuu irkiyaa waxa weeyaan tani maanta waxay ku socotaa oy ku socon karaysaa inaan u diyaargaroono innagu horta diyaar markaan noqonno wixii loo baahan yahay waa la helayaa laakiin adoon diyaar ahayn yaan cid kale ku soo gelin yaan muuse ku soo gelin yaan cid kale ku soo gelin awdal waxaan leeyahay shacabkeeda mid noqda waxaan leeyahay u diyaar garooba waxaan leeyahay maxaan ku dhahday dareenka isgaarsiiya dabka in la qaato weeye lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada la dagaal laabta ka ogaada muuse iyo waxa uu wataa waa soo socdaan muuse iyo waxa uu soc wataa waa soo socdaan ha la diyaar garoobo ha la isdiyaariyo ha la maxaan ku dhahday ha la urursado nin walooba waxaa kaa dhulka kaa yaala hadhow baa odhanta layma sheegin ninkii haddaba iminka wax u yaa dhulkaagu ka yaalaanow waxaaga ururso waxaa kaloo kan rabaa inaan uga diro shacabka reer awdal dhaqaalaha gobolka iyo mataqaanaa ragga ragga xuurtada ku haysta waxaa ka mid a inaa wasciid baa ka mid a kaybilkiisaa ka mid a waxaan leeyahay odhankan ka baaqayaa inay kaybilkaa la jaro kaybilkaasi waa in la jaro baan shacabka looga baahan yahay waayo nin cadowgaaga ah inaad weliba mataqaana lacag mataqaanaa business ku dhex marsado waa xaaraan kale weey kaybilkiisaasi waa in la jaro weey waa in la jaro weey rag badan baa gobolka laga xidhi doonaa dhaqaalihiisa laga xidhi doonaa rag badan baa businesskooga la xidhi doonaa rag badan baa howlo badan laga qaban doonaa shaqo laga qaban doonaa dhalinyarta waxaan leeyahay ku baraaruga cidda cadowga idinku ah ee deegaanka ka shaqaysa deegaanka ka shaqaysanaysa cidda cadowga kuwa dadka iyo dhulkani ee haddana ka shaqaysanaysa waad aragteen waanaad arkaysaan nin laydiin tilmaami maayo maanta ragga gudaha joogaan la hadlayaa laydiin tilmaami maayo meeshaad dhaqaale ka helaysaan laydiin tilmaami maayo meeshaad wax ka helaysaan laydiin tilmaami maayo meesha aad hawlihiina iyo ka fushanaysaan danaha ummadda reer awdal meelaha aad ka fulinaysaan laydiin tilmaami maayo maanta marka nin walba waxaan leeyahay u diyaargarow u diyaargarow rixla tudawila liajli xoriya dhulkeennu iib maaha dekeddeennu iib maaha degaankeennu iib maaha cid aan degaanka u dhalanna ma soo geli karto dhulku waa dhul soomaaliyeed wey maaha dhul cidda hadda laga helay maaha awdal waxay ka mid tahay 18 gobol ee soomaaliya waa gobol ka tirsan ummadda soomaaliyeed wey waxa uu ka tirsan yahay federaalka soomaaliya maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa sidaan filanno waa lagu dhawaaqi doonaa in gobolka awdal la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay federaalka soomaaliya 3-7 sannadood ka bacdi oo maamulka hargeysa la yidhaahdo uu gacanta ugu jiray bilo gudaheed bu dhulku isku bedeli doonaa ayaamu isku bedela dhulku isku bedeli doonaa markaad dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga samaysato ee deegaankaaga mataqaana ad u madax banaanaato eed cashuurtaada qaadato ee nidaamkaaga samaysato aqoon resourceka yaalla ayaa soomaali oo dhan ku filan baan gobolkani hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto resourceka khayraadka ku jira gobol ku jira ku duwan ku jira gobol ku jira maantana shakhsiyaad baa gurta shakhsiyaad baa gurta maantana oo maala oo reer awdallaha inay ogeyn reer awdal anigu waa hore u sheegay 2008 baan arkay in maxaan ku dhahay gobolka awdal loo iibinayo 2 mitir rag dhan oo xildhibaana ha baan arkay oo mataqaanaa yidhi 2 mitir baan ka iibinaynaa oo dad baa macdina ka qodanaya ragga qodanayay reer hargeysaad bay ahaayeen waa 2008
ilaa maanta bal ka warama ilaa maantay socotaa tiya ka warama hadda bal ay ka warama until now bay tii socotaa wali way sii ballaaratay maanta markaa way yaraydba markaa xitaa dahab iyo waxaasi ma jirin oo hawshaasi way yarayd laakiin waxa socday markaasi imar walba la qodan jiray macdanta ugu qaaras markaa la waday imar walba laakiin maanta maxaa la wadaa gool baa la wadaa maanta odalka saar in nin walo xitaa baadiyaha joogaaba uu saacadi la wato marka waxaan idin leeyahay resourskii ree awdal baa saa loo qodanayaa shakhsiyaad baana ka faa'iidaysanayaa hub baa lagu soo siisanayaa ciidan baa lagugu dhisanayaa waa lagugu soconayaa marka ummadda ree awdal waxaan leeyahay haddaynaan baraarugin haddaynaan mataqaanaa dhinac uga soo wada jeesan haddaynaan hawsheenna qabsanin cid inoo qabanaysaa ma jirto cid inoo qabanaysaa ma jirto wataa maantaad arkasaan in hargeysa ay fadhiisan laadahay ay ka fadhiisan laadahay inay keento etoobiyaan sabab bay u keenaysaa etoobiyana keento sabab bay rabtaa etoobiya inay u keento ay u rabtaa hargeysa u rabtaa waxay rabtaa resourceka gobolka ku jira iyo dadkiisaba in la dominate gareeyo number one dadka iyo dhulkaba in la dominate gareeyo la rabaa waxaa la rabaa in laga dhigo xero ciidan laga dhigto in laga dhigto meel resourceka lagala baxo resourceka meel lagala baxo ayaa la rabaa hadday maanta etoobiyaan soo degaan deegaankaa soo degaan oo saddex boqol oo kilomitr ilaa ka guura waa waxaan ku dhahaa basbas laga dhigo xero ciidan dhul ciidan laga dhigo suun ciidan laga dhigo oo badda saa laga dhigo khayraadka badda ku jira ee la baxaso khayraadka beriga ku jira la baxayaan ayaa ka war haya nobody ummaddu see nagu noolaasa markaasi ummaddu sidee u noolaanaysaa bal amxaar iyo gumaysigiisa bal adda ka warama nin reer awdal maanta dee amxaaro looga warrami maayo reer awdal amxaaro looga warrami maayo marka waxaan leeyahay etoobiya halkeegaa ku ekaato degaankeegaa ku ekaato gobolkana waa la xoraynayaa waa laga xoranayaa sanam iyo wixii la halmaano waa laga xoraynayaa sidaa laascanood awgooday u go'aysaa dhul soomaaliyeed bay ka mid tahay haddii etoobiyaanku rabaan inay cid la dhiilgarayaanna ummadda soomaaliyeed ee shacabka reer awdal bay kala dhiilgarayn karaan waxay kala hadli karaan laakiin dhul laysa siinayaa ma jiro dhul bilaash lagtu siinayaa ma jiro dhul laysku siinaya bad laysa siinayaa ma jirto etoobiya waxaan leenahay candhuubtaa dibuliq imikaba waa la kuu sheegaynaa waan kuu digaynaa nimaan kuu digin baa la yidhi nimaan kuu digin kuma dilin baa la yidhi waanu kuu diganaa dowladda etoobiya waanu diganaa waxaan u sheeganaa inay ka laabtaan waxaa meesha lagu laqlaaqay muuse wakiil kama aha reer awdal muuse cid uu wakiil ka yahay ma jirto maamul la yidhaha somalilan oo jiraana ma jiro doesn't exist marka waxaan jirin in maanta la yidhaha wuu jiraa ma shaqaynayso cidna ogolaanmayso shacabka reer awdal waxaan leeyahay dhalinyar iyo waayeel baaxaan leeyahay isgaarsiiya inaad ummaddeennan aynu ku baraarujinno inay dhulkiina difaacno maanta intaasaan usoo galay waxaan leeyahay guul iyo gobonimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay maanta waa guushu waa gacantii muuse waxaan leenahay waa galbaday markaa nin galbadayna dee hadal male nin galbaday ka hadal male nin galbaday ka hadal male maanta muuse waa galbaday taliskiisina waa dumay ummadda reer awdalna way arkaysaa awdal saasay u siday somalilan way dhigtay maanta ummadda soomaaliyeed calanka reer awdal ayaa ka taagan degaanka wax kale oo lagu arki karaa ma jirto ummadda reer awdal waa soomaali hadday silicyo dhib gaadho sareeda hadday ku waarto soomaaliya soomaali baa leh cid kale ma jirto soomaaliya soomaali baanaan leenahay guuliyo gobonimo ummadda reer awdal ummadda soomaaliyeed baaqaan u dirayo dowladda federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta xaal kolku marayo cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay inteeda badan saaran tahay waa dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha
madaxweynaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda difaaca ummadda soomaaliyeed dadkeega dhulkeega xuduudaheega bad iyo cir dhammaan waxay saaran tahay dowladda federaalka ee soomaaliya hareeha awdal waa ummad soomaaliyeed waxay ka qayb ka noqonayaan difaacidda gobolka awdal iyo dhulka soomaalida meel kasta oo dhulka soomaalida mataqaanaa lagu soo duulo waa in la difaaco weeye muuse waxa u wadaa sii socon mayso inta haysgaarsiin ummad soomaaliyeed shacabkana awdal marwaad waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo arrintani maaha wax ku ekaanaya mataqaanaa wax yar ku ekaanaya maaha wax meel ku ekaanaya maaha wax cid gaaray mataqaanaa lagu qabsanaya maaha waa ummad caam wey waxani waa wax caam yeeli doono geeska africa oo dhan bu wax ka bedelaya saa daraaddeed uma baahnin maanta inaynu isbeddel noocaasoo la sameeyo oo laydhaha dhulkeenna laga dhigo dhul aan jirin marka nin walba ha ku xisaabtamo dhaxalka awoogeen inayn maanta dhayal ku bixinno oo horgale iyo muuse ay saxiixaan nin baa shalay buura makaa dee wuxuu yidhi buurama reer awdo raggii ugu xooga waaweynaa ugu aqooyaa sanaaba saxiixa ku jira oo saxiixaya maxay saxiixayaan ninka aan reer awdo la tashanaynin ee deegaanka waxba ka weydiinayn ee been sheegaya ee kule waxba lagi weydiin maayo annagaa saxiixna waxuu saxiixaya waxba kama jiraan baa leenahay reer awdalow horgalaa raba inuu saxiixina gacantiina ku saxiixo rabaa reer awdalow saxiix beenaaliya la rabaa inuu horgala muuse ugu saxeexo dhahdo anaa ka wakila reer awdal waxaan ognahay nin horgalaahi ama dabagelisa inuu reer awdal matelin reer awdalna uuna usaxiixo usaxiixi karin maxamed abay baa soo dhaweyseen baad ku soo dhaweyseen waa tidhaahdeen waxaad aaminsan tahay bannaanka nagala joog bal degaankeeniyo la bixinaya anaan ka warraba ma wakiil buu naga noqonaya qofka reer masa u shaqeeya hargeysa horgala ma wakiil buu inooga noqonaya degaanka reer awdal oo la bixinayo 3 milyan oo loogu daray ku darayn baa laga diiday maxay markaa gobol dhan bixitaankiisa se u saxeixi karaan ninkaan awoodaan lahayn ee 3 milyan u saxeixay laga diiday yacnii ma bixin karo mana saxeixi karo dadna wakiil kama noqon karo dadna wakiil kama noqon karo marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay ciddaad wax u dirsateen ogaada anu waxaan aaminsanahay awdal state cid aan ahayn oo qadiyadan ka hadli kartaa ma jirto qadiyadani awdal state baa u xil saaran taa haddaynu isla garanoo taageerno waxa weeyaan dhulkeennana uu badbaadayaa degaankeennana wuxuu noqonayaa jannu noqonayaa jannatu dunyaa uu noqonayaa jannatu dunyaa cid aan u baahannahay oo ilaahay inay ma jirto degaankuna wuxuu ku filan yahay reer awdal iyo ummadda soomaaliyeed buu ku filan yahay taa ha ogaato marka gobolka awdal waa gobol soomaaliyeed laakiin degaan ahaan reer awdal baa degan cid kasta oo reer awdal oo degan cidday doonto ahaato waxa weeyaan waxay leedahay maadaama degaanka qofku uu ku dhashay sharci baa siinaya inuu mataqaanaa waxa ku samaysan karo laakiin ma ogolin ma ogolin mana rabno degaanka in lagu bixiyo cid aan wakiil ka hayn ummadda ina bixiso mana bixin karaan marka intaasaan kusoo koobayaa maanta mar labaad mar saddexaad shacabka reer awdal waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed baa guuliyo gobonimo way bilaabantay maantana qisatimiday way adoonsigu ma quuste maantana qisatimiday way adoonsigu ma quuste ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay yararkii ma weyniyo quruxdeeda jiri dhaba jigjigadii qaboobay qabri daare ana iskale qabri daare ana iskale qabri daare ana iskale qabri daare ay ulmo wasubari talgina tumi salawat qari yitna sibishu ya
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا في وعنا ونقسم داود يا الملك سواد نقدا ونيسان هل كني وقلبي تي في وبرشني وعقلين تاري ما سياسة دا ديمقراطية دا سنان تي عدالة دا الرسو قد من جرنا يومد الصومالية الملك سواد يكون شيء ما انت وحنكو سواق لنا ان عيدا مدى مامولك هرقيسة وتهريب كو دا عيدا مدى ايتوبيا ان يمادين قام ملك مدى ودق مدى اللوخية waxaan hay shacabka reer awdal meel kasto ay ku nool yihiin ba waxa looga baahan yahay inay ku baraarugaan deegaankoogi inay jabhada SNM ku tahay duulan cusub oo ay rabto inay ku tirtirto xuduudaha gobolka awdal awdal waxa wuxuu leeyahay degmada berbera laakiin maanta waxa la rabaa in xuduud loogu sameeyo xuduud cusub loogu sameeyo hargeysa iyo gabiley een waxa jira ambassadorka maamulka Hargeysa ay sameysteen map ku dhex sawiran ba jira oo ku cad in ay gobolka awdal ama degmada Lugheya ay la leedahay maxan kuraday maroodi jeex ay la leedahay xuxad la leedahay een horan oo maysan dhicin dhulka waa la degan yahay waa la deganaa dhulku maanta dhul la helay maaha degan hadda la helay dhulka dad maanta la helay maaha dulkani waa dul lagu soo noolaan jiray qarniyo lagu soo noolaa dadka reer awdal ay ku soo noolaayeen ee xuduudihii gobolkaasi u lahaana waa la yaqaanaa adu degmaha iyo adu gobolhaaba intaba waa la garanayaa laakiin maanta waxa la rabaa in la sameeyo xuduud cusub la sameeyo oo la yiraahdo Ciil Sheekh oo la yiraahdo Bulaxaar in la yiraahdo waxa ka tirsan yihiin maxaan ku raadayay ee Hargeysa ka tirsan yihiin taasina waa waxaan dhacayni wey waxaan halkan uga rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer awdal meel ay ku dhool yihiinba una sheego inay u diyaar garoobaan dalkooga iyo dhulkooga iyo deegaankoogaba inay u difaacdaan Yeah.
سما قبويني نجري وسيري قيتو ترين كرينا بقى خوف الله شري ما انت ناقص تمدي وي اتسق وما قصت ما انت ناقص تمدي وي اتسق وما قصت مقومي سقوقا قبري سلوقضي مقومي سقوقا قبري سلوقضي يا رقي ما ويني يا قرح ده دري دبا شيك شيكري قبوبي يا رقي ما ويني يا قرح ده دري دبا شيك شيكري قبوبي قبري داري انا اسكالي قبري داري انا اسكالي قبري داري انا اسكالي قبري داري اي علمو صوفاني سلقي رسوتيو صلوات بخاري shacabka reer awdal dib uga waaban maayaan dib uga joogsan maayaan wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaankooga dhalinyarada waxaan leeyahay waxaa la iniga rabaa inaad u diyaar garowdaan inaad isku diyaarisaan inaad aragtaan deegaanka iyo dhulka duulaanka lagu yahay inuu yahay duulaan deegaanka gobolka awdal awdal maaha iib maaha ictiraaf baa lagu bedelanayo ethoobiya waa waddan jaarnahay wey ethoobiya haddii ay iyadu rabto inay la dhiil garayso ama ay wax kala hadasho ummadda soomaaliyeed bay kala hadli kartaa sida hadda ballantu ay tahay in lagu wada dalka turkiga lagu wada hadlo laakiin muusa wax saxiixaya m o u saxiixaya horgalayaal baa soo kaxaysanaya cid baan wataa dhul aan laga rabin ethoobiya inay timaado maaha dhul aan laga rabin ethoobiya inay timaado maaha ethoobiya waxaa wax lagu kala seexan karaa waxa weeye sidee waxaase sheekh maxamuud sheegay in laba dal oo jaara ayaa wax kala bedelan kara waxaa lagu kala bedelan karaa sida xeerasha caalamiga ay dhigayaan baa lagu kala soconayaa laakiin dhul baa layna siinayaa iyo degaan baa layna siinayaa iyo bad baa layna siinayaa iyo muuse wuxuu ku naanacnoolaya u leeyahay mataqaanaa ku marmarsoonayaa dhulka waan kiraynayaa war haddaad kiraynaysa de xageed kiraynaysaa wa isweydiinta halka kirata waa halkii weeye halka meeshan aad kiraynaysaa waa halkee wata maanta ilaa xataa israa'iil bay maraysaa meeshu maanta ilaa israa'iil bay maraysaa inay mataqaana la yidhaaho israa'iil ay noo soo gurmo halkaasaa marannaa yacni muslim laga ordo oo gaalo loo ordo halkaasina ummadda soomaaliyeed way arkaysaa waxa weeyaan dhulkanna waa lagu dhimanayaa soomaali baa ku dhimanaysaa reer awdal baa ku dhimanaya dhulkan in ayar layska soo dego axmed gurey dadkiisii baa dhulkan degan nina waa ku xisaabtamin inaad mataqaanaa malaha muuse horgalayaashan buu mataqaanaa iyo wax ka qortaa lumalaynayaa wuxuu haystaa dadka reer awdal inay yihiin horgalayaa wada yihiin reer awdal fariin bay kuusoo direen mataqaanaa daraato markay maxamed ay soo dhoweynayeen fariintaasi waxay ahayd waa lagaa nacay gobolkan calanka waa laga nacay not only you adigu laga nacay keliya maaha
maamulka iyo cidda sheegataba walaa xisbi walaa waxa meesha sistamka meesha ka jira heeraa wadalmo ogola baa quuguna way ku cadeeyeen hadal bay ku cadeeyeen mudaharaad bay ku cadeeyeen yacnii si walba way ula hadleen laakiin muuse isaga ayaa wuxuu noqday nin degala oo awr rartay maadaad dameer rartana waxa weeyaan dee adaa ku dhib qaba muuse waxaan leeyahay iyo kuwa lamidkaaba adaa ku dhib qaba ree wadalla waxaan leeyahay muuse iyo ciro iyo faysal inimo kala sokeeyaan dameer iyo labadiisii daan weeyey marka dadka reer awdal waxaan leeyahay u diyaar garooba yaynaan mataqaana ka labalabaynin difaaca dalkeenna yaynaan ka labalabaynin isbarbartaaga maxaan kuraa maamulkeenna yaynaan ka labalabaynin inaynu mataqaana cid kale ka doorbidno waxaynu leenahay nin degaankeennii iibinayo arkanno nin dhulkeennii xaraashan arkanno nin dekedaheennii xidhayan arkanno saddex iyo